dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa hadda Puntland laga soo doortay halka fadhiya maamulka degmada odayaasha dhaqanka aqoonyahanada ardayda jaamacadda ee halkan fadhida haweenka Puntland gaar ahaan kuwa caasimadda uu hoggaaminayo ururkii talwadaag iyo urura badan ba halka fadhiya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib halkan caawa waxaan ku soo dhoweynaynaa xaflad dood wadaaga oo aan ku soo dhoweynayno xildhibaanadii federaalka oo halka laga doortay qayb ka mid ah waana markii ugu horreeyey oo xildhibaan Puntland intii laga doortay intuu deegaankiisa ku soo noqdo oo uu yiri dadkaygu su-aalahay weydiiyey arrintaasu waa markii ugu horreysay aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay taariikhdaana qoreysa waa anagu ahayo reer Puntland wax badan baa maskaxdeena ka buuxayay markii xamar la sheego oo xamar oo caasimadii Soomaaliya oo meeshii Soomaaliya looga tali jiray marka haddii idinkoo ra'yi badan idinku jiro oo markaa xafiisada loogu timaadaan aad dood samaysaan aad leedihiin saas maxaa loo yeeli waayey saas maxaa loo yeeli waayey hadday caawa xildhibaanadiina idin yimaadeen oo yidhaahdeen talada idinla wadaagayna waxaa su-aal qabtaan la weydiiya waa arrin taariikhiya soomaa waxaa rabaa xildhibaana la soo weydiiyo la soo dhaweeyo waa dhulkoodii waa dadkii matalaada shacabka haystay waa dadka idinku doorateen lala weydiiyo wixii su-aalaha aad qabtaan maadaama aad tihiin aqoon-yahaniintii dhallinyaradii aqoon-yahaniinta ahayd oo halka fadhida garanayana su-aaluhu miqaamka ay leeyihiin su-aalo hufan ummadda soomaaliyeedna aan dhibaato ku ahayn oo aan qadaf ku ahayn laakiin soomaalinimada iyo wax wada qaybsiga iyo dib u heshiisiinta wax badan ka taraysa dadka soomaalida ay daawanayaan ay ogaan karaan inta xisaabta jiro oo soomaaliba jirto oo la wada hadli karo oo dhibaatku aan furmi karo intaas baan rabaa inaan idiin sheego xildhibaanadana waxaan leeyahay kusoo dhawaada meeshii la idinka doortay kusoo dhawaada dadkiinnii chabtarkaana waa dhallinyaradii weeye caawa odayaashuna waa idiin dambayn doonaa nabaddoonnadii iyaguna marbaad la kulmi doontaan hadda waxaa fadhiya nabadan abshir caydiin oo nabadoonnada gobolkan ugu da'da weyna iyo nabadoon cabdiraxmaan jaabiri oo isaguna nabadoon xoog leh marka waxa weeye intii kalena waa laydiin ballaminayaa laakiin bulshada intaa joogtaan nafis ma jiro maalinba mar weeye markay intaa dhammaatana haweenka ku xigi doonaa nabadoonnada ilaa iyo atraada waa daalay waa laydinku wadaya o diyaar garoob wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sirka wana furay aad u mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Nagaal Cumar Cabdullaahi Maxamed waxaa soo dhoweynayaa hadda xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo ah gudoomiyaha xildhibaanada Puntland laga doortay bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobolka ururka haweenka intii ka joogta iyo ururka dhallinyarada bahda waxbarashada saxaafadda iyo guud ahaan dadka akhyaarta ee nagala soo qayb galay barnaamijkan runtii inoogu qaran derbiga inoogu qaran oo ah sida gudoomiyuhuna u sheegay ah inaan idin warbixinno kadibna aan idinka idin dhegaysanno kadibna aynu dood wixii ka doodno iyo wixii su-aalaha aynu galno hadii ilaahay ugu horeyn waxaan rabaa inaan mahadceliyo gudoomiyaha gobolka Nagaal oo runtiina soo aad noo soo dhaweeyey caasimadda Puntland Garoowe runtiina ah dee gudoomiyaha gobollada Puntland oo dhan sidoo kale runtii waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa gudoomiyuhu inaanu hadda keliya na soo dhaweynay intaanu xamar aadno Garoowe nala ku doortay inuu ahaa nin aad nooga warhaya oo nala soo xiriira markastana ka hadli jiray in Soomaali wax ay rabto loo soo saaro oo runtii dadkii isbeddelka doonayay ka mid ahaa isbeddelku inuu ka dhaco Soomaaliya isbeddelkan hadda dhacay
dadkii doonayay intaan doorashadu bixin ka hor baa sheegaya. Guud ahaan si aad ka warqabtaan, annaga xildhibaanadii Puntland laga doortay baan ahayn oo qaybtii golaha shacabka, intiyadii la joogtaa waa golaha shacabka. Saa la socotaan, xildhibaanadu waa laba qaybood, aqalka sare oo Soomaaliya aan hore uga jirin oo hadda la doortay oo hadda ku soo biiray, iyo golaha shacabka. Dabcan Puntland marka la yiraahdo gobol gobol baa lagu soo doortay xildhibaanada, waxay ahaayeen 37 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 11 xubnood oo aqalka sare ah. Intaas waa intii ugu jirtay maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaalka ah. Guud ahaan markii doorashadu ay ka dhacday gudaha Puntland, khaas ahaan caasimadda Garoowe, waxay bilaabatay 15-kii 11-aad waa la socoteen. Xildhibaanada halka fadhiya qayb waxay ahaayeen markii ugu dambeysay soo baxeen, qaybna dadkii horey loo doortay bay ahaayeen, oo 5-kii bisha wixii laga bilaabo ee la doortay. Kadibna 12-kii 11-aad bartamaheedu waxaa la aaday xamar, xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan meel kasta laga soo doorto caasimadda la isugu timi. Kabacdi dhaartii kadib waxaa la gudagalay shaqadii baarlamaanka loo doortay. Dabcan shaqadii ugu horeysa la qabtay waxay ahayd guddoonkii baarlamaanka oo la doortay. Runtii waad garanaysaan laftigiisu xamaasad gaar u lahaa. Dabcan hadda waxaan ku fiicannahay saxaafaddii waddanka wasu wada xiran yahay aad baa looga warhayaa, marka waan dulmarayaa, wax badan uma baahno faahfaahina. Doorashadii markay dhacday guddoonka baarlamaanka waxaa la gudagalay doorashadii kale oo madaxweynaha. Runtii waad la socotaan oo madaxweyneyaal fara badan, Soomaali waa dad jecel xilka inay madax wada noqdaan, qof kastoo inaga mid ah waxa laga yaabaa inuu wasiir iyo waxa uu ka bilowdaa uu noqdo madaxweyne, iyo hadduu inoona madaxweyne wada rabnaa. Dabcan madaxweyneyaasha way fara badnaayeen. Baarlamaanku wuxuu gudagalay labadii aqal inay markaas ay baarlamaankii doortaan ciddii Soomaaliya hogaami lahayd. Dabcan nasiibku wuxuu siiyey hal qof inuu soo baxo, waxaana soo baxay madaxweynaha hadda waddanka madaxweynaha ah, madaxweyne Farmaajo. Kadibna madaxweyne Farmaajo wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare markii la soo magacaabayna waxaa dib loogu soo celiyay baarlamaanku inuu cod ka siiyo, wuuna siiyey. Kadibna ra-iisul wasaare wuxuu soo magacaabay xukuumad, golo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowliyaan, iyagana baarlamaanku wuu siiyey codkii. Kalsooni fiican waa ka warqabteen. Intaasoo dhan codka waxaa la bixinayo cod tiro badan buu ahaa. Madaxweynaha kasoo bilow cod badan buu kusoo baxay. Ra-iisul wasaaruhu codkii wuu wada helay. Dabcan golaha wasiiraduna badii codka way heleen. Intaasoo dhan waxay ahayd shaqadii baarlamaanku uu qabtay golaha shacabka. Kadib waxaa la gudagalay in baarlamaanka laftigiisa uu guddiyadiisii doorto, oo shaqo noolinayd markaa ay ahayd markii dowladdii la dhammaystiray. Taasna waxay dhammaatay laba beri ka hor intaan fasaxa baarlamaanku aan ogelin. Waxaa isku dhammaaday kalfadhigii baarlamaanka taymku ahaa iyo markaas shaqadii la qabtay oo ahayd dhammaanteed wada doorasho. Kabacdi baarlamaanku waxaa la go'aansaday in markaas maadaama fasax ramadaan la gelayo, oo ramadaankiina oo hadda inagu soo hayo fooda, dabcan julay baa lasoo noqonaya bisha 7-aad awalkeeda oo ramadaan kadib. Anaga marka waxaan go'aansanay inaan goboladii nimaadno, oo maadaama baarlamaanka 10-aad wuxuu kaga gedisan yahay baarlamaankii hore. Dabcan baarlamaankii hore waa garanaysaan odayaasheena qori jiray, waxayna u diri jireen xamar bay tegi jireen. Laakiin anagu runtii maaragtay dhib badan iyo hereegay badan aan ka yarayn midda Farmaajo ay soo mareen baa lasoo maray oo doorasho ah. Tuulooyin baa laga soo bilaabay, kadibna ergadii waa soo baxeen, caasimadda la isugu yimi. Dabcan xildhibaano caasimadda ka soo baxay way jireen, laakiin dadku gobollada laga yimi, laakiin caasimadda Garoowe waa doorashadu ka dhacday. Marka waxaan ku khasbanaanay maadaama 2021 la leeyahay waxa la aadayaa doorasho qof iyo coda, inaanu balise sii dhisno oo nidaahno dadkii dib ugu noqda. Kadibna waxaanu go'aansanay inaanu safarkayga 1-aad ka bilowna, aanan dibadda ka bilaabinay, inaan gudaha nimaado. Runtii waxaa mahad ilaahay ah, markii hore abaar baa jirtay, dadku tigilaa la goostay oo lama yimaadeen waddanka, sababtoo ah cabsida jirta waxay ahayd masuubaa jirtay guud. Taana ilaahay subxaana watacaala waa naga soo furdaamiyey. Oo waxa weeyaan dabcan markii hore qorshuhu xildhibaanada dhan waa la imaan lahaa, laakiin waa la kala baahanno walbi wuxuu yisiri de wixii abaartii waa bixinay lacagtiyo, dadkiina waxbay rabaane meel la tegi karo ma ah waddanki. Taasna dabcan arrin cudurdaari ahayd,
laakiin markii dambe waxa lagu aasay wadan kale yimaado xilibaana gaal kacay yimaado waa ka warqabteen xilibaana badan halkaan ku nimi sanatarada sidoo kale aqalka sare dad baa ka yimi walina way soo socdaan annaga marka caa waxaan go'aan ku qaadanay inaanu ururadii bulshada oo dhan inaan la kulanno sidaa guddoomiyuhu sheegayna waxaan diyaar u nahay inaanu cid kasta oo ka mid a Puntland maadaama caasimaddii halkan tahay dadkiina ku wada dhan yihiin inaanu samayno aanu diyaar u noqono dadkaygana qaabilo una warrano taas waa arrintii guud dabcan saan hadda idiin sheegay ma jirin shaqo kale oo baarlamaanku qabto aan doorasho ahayn dabcan waa dareemi kartaan oo taymku wuxuu ku dhammaaday intii doorasho la wadi taas haddaan ka soo gudbo haddaan usoo gudbo dowladda la dhisay waa dowlad noocee ah leana warbixinta idin ku jirtaa dowladda aan dhisnay runtii waxaan u aragnaa dowlad dadku ay rabeen in loo dhisay dabcan farmaajo shacbiyad badan buu ku lahaa shacabka soomaaliya guud ahaan goboladeenna oo dhan soomaaliya si wuxuu ku lahaa taageero ah dabcan isagii baa soo baxay wixii hawla isagii u taalla isagaa la weydiinaya annaga baarlamaankan toobnaad oo annaga hadda aan matalayno ka xubno ahaan shaqadiisu waxa weeyaan inuu sharciga ilaaliyo dowladdu waxay ku khaldan tahayna waa laga saxayaa wixay ku saxsan tahayna waa loo sheegayaa inay ku saxsan tahay taas marka wixii khalada oo la dareemo ama wixii kale dowladda dabcan inkastoo waqtigu kooban yahay hadda dowladdu 9 habeen baa madaxweynaha u dhacay golaha xukuumadduna waa ka yar tahay waxaan maya ra-iisul wasaaruhu intuu loo ansixiyo golaha wasiirada bil iyo xoogaa kama badna marka dabcan in la sugo weeyaan inta ay wax imaanayaan laakiin dabcan dowladda annaga aan soo dhisnay waxay ahayd dowladdii dadku ay filayaan inay soo baxdo isbeddelkii la rabayna waa la sameeyey midda dabcan dowladdu shaqadeeda iyo saan idiin sheegayna dadweynaha laga rabaa inay iyagu qiimeeyaan annagana wixii sharci ah dabcan waayo hore waxaa maqli jireen mooshino iska dhaca oo baarlamaanku uu sameeyo baarlamaanka toddobaad waxaan ku ballannay wax mooshina oo aan sharci ahayn inaanu iska ilaalino si aan dadka loo daarin in wixii laakiin sharciya mooshinku mar buu sharci yahay hadda maalin weyto mooshin baa la keenay dabcan saaxiibka Sidiiq Warfaa oo ka mid a guddiga difaaca baa mooshinka dadkii buu ka mid ahaa la keenay baarlamaankana dib baa loo dhigay dhacaa fasaxiisii taasna mid wax lagu toosinayo buu ah sababtoo ah waxa laga hadlay waxay ahaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliya waa inay noqdaan ciidamo laga keeno tuulo kasta iyo magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid a kadibna la ysku dhafaa kadibna waa inay noqdaan dad qaranka u shaqaynaya waa inay noqon dad hadda u shaqaynaya si kaleeto aan ahayn sidii qaranka dabcan qabiil baynu nahay oo 4.5 baa weli dowladda dastuurkeeda ku jira maadaama 4.5 ku jira waa inu 4.5kii la hubiyaa laftigiisa kadibna la ysku dhafaa kadibna ciidamo isku dhafa la geeyaa gobol kasta oo aan ahayn hal gobol ciidankii ka yimi inuu gobolka kusoo noqdo waxyaalahaasi ahayd ma ahayn wax kaleeto marka waxyaalaha taas la mid a dabcan baarlamaanku wuxuu samaysan yahay waa taas weeyaan oo wixii ku saabsan shuruucda in la ilaaliyo waa la ilaalinayaa waxaan rabaa haddii la ahayd maadaama waqtigu kooban yahay inaan saaxiibadayna iga dambaynayaan waxaan rabaa inaan aada usoo koobkoobo waxyaalaha kaleeto oo runtii muhimka waxa ka mid a oo xildhibaanada ay rabaan inay iska ilaaliyaan xildhibaanada tobnaad ama dabcan tirada waa la socotaan xildhibaanada annaga xildhibaanada tobnaad baan idhaahnaa oo dee waa baarlamaankii tobnaad weeye oo Soomaaliya marka waxa saan idiin sheegay waxyaalaha aan ahayn marka sharciga ilaalintiisa inay si fiican indhaha ugu ifiyaan waxyaalaha kale oo xildhibaanadu hadda doorteen oo aan idinka ilaawa waxaa ka mid a guddigii dastuurka sixi lahaa waa la doortay oo labada gole ah oo waxaa la doortay shan xubnood golaha shacabkana shan xubnood buu soo doortay aqalka sarena wuxuu soo doortay shan xubnood 10 xubnood waxay iska dooran doonaan guddoonkoodii kadibna waxay isla shaqayn doonaan wasaaradaha ku shaqada leh oo arrintaas qaabilsan kadibna mujtamacay wada shaqayn doonaan waxaa dib loo eegi doonaa dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo innaga inoo qornaa oo laga sixi doono wixii khaladaada laguna kurrin doono wixii waddanku u baahan yahay sababtoo dastuurku waa waxa la rabo inaynu baranno in laysku ilaasho dabcan waxaa runtii inaga ammaani noo ah oo wanaagsan inaynu leenahay nidaam iyo kala dambeyn muddo dheer soo jirtay haddana ay jirto oo maamul goboleed aan lahayn maamul goboleedkaasina uu maaragtay leeyahay shuruuc iyo kala dambeyn iyo baarlamaan sida hadda istaadiyada kaleeto oo iyagu inkastoo inaga dambeeyeen Puntland ka dambeeyeen soo gaaray oo Soomaaliya marka Soomaaliya oo ah federalism ama federal ah oo
waxna wadaagta waxna si gaar ah u kala ilaashanaysa baa la rabaa dastuurkeedii in laga shaqeeyo taas markii aan aad u soo dhaweynaa shacabkuna waa inay ka qayb qaataan wixii lagu kaalmeynayo dadka la doortay marka guud ahaan runtii annaga warbixintayadu waa taas mid aan u nimina waa mid aan rabno idinka inaanu hadhow ogaano baahiyaha dadku la qabo dabcan waxaan rabaa inaan wax yar saxo baarlamaanku ama golaha shacabku wuxuu matalaa shacabka oo shacabku wakiil ka yahay wixii annaga reeraha iyo maaragtay wixii 4.5na wuu ilaaliyaa laana weli dowladdu waa 4.5 oo dabcan dastuurkay ku jirtaa wixii dastuur ku jira annaga waa ilaalinaynaa laakiin dabcan wixii marmarka qaybtood dhaca inay maslaxad lagu gaarayo in dadka soomaaliyeed maslaxad u ah baarlamaanku diyaar buu u yahay oo dee dadkii waxay doonayaan dadku waa soo daaleen 30 sano oo waxaa lagu jiray dowlad la-aana oo waddanka aanay dowlad dee ninba meel wax soo gaarsiiyay laakiin wax dowlad oo rasmiya weli ma jiraan oo runtii dee la dhihi karo dowladdii soomaaliya waxay u shaqaynaysaa sidii la rabay marka taasna waxay diyaar ku noqon kartaa in dastuurkii oo dhammaystiran la helo in baarlamaanka oo shaqadiisa qabsanaya la helo labadiisii gole dowladdii oo madaxweynihii kow ka yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii intuba ay shaqada qabsanayaan dabcan waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda hadda ilaa hadda inta annaga qiimeyn ahaan aan u jeedno madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha wuxuu siiyey jaanis uu ku shaqeeyo oo badan sidii hore madaxweyneyaasha lagu arki jiray waxaad moodaa inay ka yaragadisan tahay runtii ra-iisul wasaaruhuna waa nin aad u shaqaynaya dabcan waa la socotaan waa nin dhalinyaro ah runtii aad hadda ilaa xad shaqaynaya oo dabcan sida wasiirada iyo qaabkii hadda u shaqaynayaan haddaanay marka iska bedelin qaabkaas waa qaab dowladnimadii soo celin karta oo ka dhigi karta soomaaliya inay dowlad fiican hesho annagana waxaan ku dadaali doonaa in baarlamaanku uu shuruucda ilaaliyo oo wixii ay ka leexdaan uu ku leexiyo oo aanu baarlamaanku shaqo ka dhigan shaqo aan shaqadiisa ahayn ilaa xad marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dabcana warbixinta guud intaasay ahayd asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh mahadsan yahay xildhibaan cumar ismaaciil waaberi haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo shirmaake garaad salebaan xildhibaan shirmaake garaad salebaan oo isaguna ku daraya maadaama xildhibaanada ay wada socdeen bismi illaahi raxmaan raxiim xildhibaanada dowladda federaalka jooriyaha gobolka rugaal xurmad fanweyne uqaasha dhammaan shacabweynaha kala duwan dhalinyarada iyo dumarka dhammaantood salaamiya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii warbixintii guud waxaa dhameeyey guddoomiyaha xildhibaanada puntland kuma tala dowladda federaalka soomaaliya sidaad ogtihiin annaga waxaa nala doortay 5 bilood ka hor halkana nala doortay waana takeentay maanta inaan dib idin kusoo noqonno idinka warbixinno 5 biloodo aan ka maqnayo waxyaalihii qabsoomay 5 biloodna runtii kanfadhigii furnaa wuxuu noqday kanfadhii lagu dhisayo dowladda midbada loogu taagayo broseskii wuxuu soo marayna runtii guddoomiyaha ay ka waramay baarlamaanku sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa waa 3 arrimood oo keliya ama uu ilaaliyaa ama uu taagayaha ee loo doortaa waa representation oo matalaan ah waana taa runtii maanta aanu idinku nimi hortii nin isku soo taagnay inaanu shacabka iyaga wixaanu qabanno oo wax tara aan u keenno wixii ay nagu kordhinayaan talaahan aanu qaadno runtii waa taas talabaad waa low making oo ah sharci inaanu samayno anagu ama intiisa sharciyadeed xukuumadda ka yimaada ha noqdo ama mid aan anagu dhexdeeda samaynayna ha noqdo labada qaybood unbuu sharcigu ku yimaadaa runtii oo taasna inaanu u samayno dalka oo aanu runtii oo noqdo wax dhaqan gala oo lagu shaqeeyo ka 3aadna waa sidii aanu ofisayd ugu samayn lahayn xukuumadda waxqabadkeeda maadaama iyadu waaxda fulinta ay tahay oo dabagal loogu samayn lahaa xukuumaddu mandeetkii aan u siinay inay ummadda u adeegto madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa ra-iisul wasaare ilaa gole wasiiro aanu mandeet runtii u siinay inay fulintii iyagu ay noqdaan annaguna noqono dadka ku dabagelayay sharciga ay ku shaqaynayaan lagu sameynayay shacabkiina ku matalaya codkoodii ku hadlayaanu noqono runtii aada ba idinka mahadnaqaynaya celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen warbixintii majority waa la idin siiyey
waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda soomaaliya hor yaalla waxa weeye dastuurka oo la doonayo labada sano ee soo socda runtii in laga shaqeeyo dastuur uu noqdo kumeelgaarka ka baxa oo noqdo dastuur rasmi ah si soomaaliya afarta sano ee soo socda kadib one man one vote ayuu gaadhaa ama one man one person one vote one person ayuu gaadho oo looga baxo 4.5 maanta dhibaatada soomaaliya runtii aynu ognahay dhibaatooyinka khaasatan reer puntland aynu ka soo marnay iyo 2 hirgela ah ee baadir doorashadii dad badan ee ugu dambeysa hadda aanu xildhibaanada ku noqonay runtii sidii looga bixi lahaa dastuurka runtii ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa looga qaybgelayaa ra'yigiina iyo runtii aaraadiinana waa laydinka ururin doonaa baarlamaanka ku jira sidoo kudhiso qayb uu ka noqonayaa xagga sharci dejinta waayo maadaama uu iyagu idii matalayaan golaha shacabka puntland runtii taas waa muhiim talabaad ee aanu anagu aan doonayno ka baarlamaan ahaan keenna keentay inaanu halkan nagu soo doorto 5 bilood ka hor sidii loo helaa xildhibaano matalaya puntland oo isku xira dowladda federaalka iyo puntland waayo horeedii uu yeedhiyeen dhowr jeer in puntland iyo dowladda federaalku ay dhowr jeer khilaafaad fara badan oo in badan soo jiitamay uu jiray kaana uu meesha runtii ka baxo oo noqoto dowlad loo dhan yahay federaalkii si wacan u hirgalo puntland waxay xuquuq u leedahay dowladda federaalka ka leedahay ay si wacan uga hesho iyadoon istijiib iyo iscanjarafayn iyo meedii ahayn wax laisku mariyo runtii aanaysan imanin marka runtii intaasay warbixinteeda ku kooban tahay su-aalaha aanu runtii doonayno inaad ka jawaabtaan ama aan doonayno inaad ka wada tashan waxaa ka mid ah hadda julaay haddii aad la idmo waxaa noo furmay kalfadhigii labaad baarlamaanka 10-aad u furmaya ra'yigiina iyo ajandayaasha wixii aanu idinku dar lahay inaad runtii wixii ra'yi aad noo haysaan ay igu kordhisaan oo runtii dood noqoto collective ah oo wax ka soo baxaan aada baad mahadsantihiin sadaa umahadcelinayaa ilaahaygii halkaan isugu ay keenay oo nasiib noo yeelay inaan fursadan qaaliga ah aan helno waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Faraweyne oo really maaragtay oo na tusay soo dhaweyn qiimo leh sida uu u sheegay xildhibaan Cumar Ismaaciil waa beri iyo xildhibaan Salaman Grasher Marke runtii aad buu nagu soo dhaweeyey magaalada marka waxaan leeyahay guddoomiye aad baa u mahadsantahay walaalayaal farxad qaali ayay noo tahay inaan maanta ku soo noqono deegaan doorashadii laga soo doortay ee Puntland annaga oo la tashanayna shacab weynaha ku nool deegaankan laga soo doortay aan iswarsanayno oo aan wada tashanayno ka tashanayno danaha danteenna guud ee ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka 10-aad kalfadhigiisa 1-aad sida uu xildhibaan Cumar Ismaaciil u sheegay waxay u badneyd in madaxweyne la doorto ra-iisul wasaare la ansixiyo kadib ra-iisul wasaare xukuumaddii wasaaraha la ansixin lahaana aan baarlamaanku ansixiyo kadibna intaas ayay iyo ku dhammaatay only wax kale oo lagu dari karo waxaa jirta keliya waxay ahayd soo jeedinta guddiga difaaca ee ku saabsaneyd arrimaha sida Soomaaliya ciidan qaran u dhisan lahayd kalfadhiga 2-aad baarlamaanka 10-aad oo julaay furmi doonana waa kan maanta idinku nimid oo aan ka wada tashanayno oo loo baahan yahay maxaa ajendaha lagu daraa sidee Soomaali qurxoon oo naga wada dhexaysa awooddu baahsan tahay si wada dhisanaa wax badan ayaa qofka markuu dowladnimadu waa wax dad shacabku leeyahay marka qaarkood shacabku inuu fahmo dowladnimadan ayay ka bilaabato qofka hadda xamar magaalada Muqdisho ku matala oo deegaankan matala waxa uu matalaa waxa weeye idinka ayuu ku matalaa waa idinka ayuu matalaa weeye marka ulajeedka ugu weyn aan u nimid deegaankan oo maanta waxay tahay in dowladda loo soo dhaweeyo shacabkii in shacabkii loo soo dhaweeyo dowladdii iyo wax badan anagoo tuumeyna inaysan jirin isku xir dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada baarlamaanka 10-aad waxaan aaminsanahay inuu yahay baarlamaan xilli aada u adag waddanka u baahan yahay uu soo galay kaasoo ah
sidee loo maareyn karaa inaan dhisano dowlad Soomaaliyeed oo awood u baahsan tahay, xoog leh oo dhisan, oo awooduna baahsan tahay oo shacabku dareensan yahay qofku matalaya? Soomaaliya federalismka ay qaadatay weli maanan qeexin, oo wadkaana federalism macnaha nooca federaalka aan doonayno si fiican weli uma qeexin. Laakiin waxaan isku raacnay inaan noqono dowlad federaal member states ah oo hadda dastuurkan qabyada ah noogu qoran. Marka ummad markay dastuurna muxuu yahay, waa axdi ummad ee gasho weyn kolley dastuurkaas. Marka hadda gudiga dastuurka la sameeyey la ansixiyo, afti ayaa laga qaadan doonaa, dadweynaha laga qaadan doonaa, aftina laga qaadan doonaa. Laakiin dastuurka su-aasha weyn isweydiinaysa waxay tahay Soomaali noocee ayaan doonaynaa? Marka dastuurka markaan qaadanay Soomaali federalism oo dowlad federaal qaadano oo laga soo bilaabo tuulada, townshipka, degmada, heer gobol, heer dowlad goboleed, heer federaal, macnaha layeriskaas ay dowladdu leedahay, oo urjeentuna yahay waxa weeye qofka inuu garanayo maanta wax kasta oo dhaca doorashadii 2016 ay ka mid tahay oon riili aan leeyahay maamul goboleedka Puntland. Aan aad ugu mahadcelinaa dowladda Puntland ee Soomaaliya oo la dhihi kara meelihii ugu fiicnaa oo ay dhammaan doorashadii ka dhacday oo aysan jirin waxyaabo badan oo musuqmaasuqa ku yaraa. Laakiin waxaa soo baxay waxa weeye 37 qof oo idinku matashaa iyo 11 qof oo aqalka sare idinku matashay, inaad garanaysiin meesha ka soo jeedaan oo aad qofqof u garan kartiin. Waa waxyaabaha laga faa'iiday mataqaana federalism. Federalismka qofka inaad taqaanid maanta degmada yaa ku matala oo qofkaas aad la xisaabtanta. Marka in badan oo maamul goboleedyadu shuruucda waaweyn oo baarlamaanka 10-aad kalfarigiisa 2-aad iyo baarlamaanka 10-aad kalfarigiisa 3-aad kulley aan waqti gelin doono waxaa ka mid ah sidee loo sameyn lahaa shuruuc dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku ay awoodda ay ku qaybsadaan resourcing macnaha ee khayraadka. Hadda sharcigaas ma qorno. waxaad arkaysaa maalgabadeeda in dekedda Berbera waad maqashay, base-ka Berbera militariga waad maqasheen, madaxweyneheena oo halkan dowlad goboleedka Puntland inuu heshiis la soo galay dowladda Imaaraadka, dhiiri kaabayaasha dhaqaalaha inla dhiso. Laakiin dowladda federaalka ani waxaan doonayaa halkan maanta inaan si cad idinkugu sheego waxyaabo waxaa jirta dowladda federaalku ay xaq u leedahay oo keligeed ay leedahay. Haddii kale waxaan noqonaynaa qalacado kala googoban oo meel la gaari waayo horan u soconaya. Dowladda federaalku waxyaabaha ay keligeed leedahay oo aan lagu taaban karin oo loo baahan yahay inaan ku qadariyaan ee maamul goboleedyadu inay ku qadariyaan loo baahan yahay, waxaa ugu horreeya difaaca waddanka oo ciidan qaran oo Soomaaliya dhiso. Waxaa ku xiga arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda gooni waxa uu dowladda federaalka ayaa iska leedahay, dastuurku u sheegay. Midda saddexaad oo ah monetary policy oo lacagta ah. Lacagtana waxaa weynaa lacag naga wada dhexaysa oo ka shaqaysa koono to koono Soomaaliya, gees to gees in la helo weyn. Iyo midda afraad oo agensiyada iyo immigration macnaha socdaalka, waa inay yeelanaa hal socdaal yeelanaa oo ah meelaha waddanka laga soo galo drive porting ama meelaha mataqaanaa waddanka xadka in hal dowlad iyo hal maamusho weyn. waxyaabaha kale oo iskuulaadka dii dowladdu gobol u maamulan lahaayeen, hadda maanta cumar gudoomiye cumar oo gobolka Nugaal isaga ayaa naga badiyay, isaga halkan ku nool, dadka deegaankan si u noolaan lahaayeen, si u dhaqmi lahaayeen, isaga ayaa uga dambeynaynaa. annagana maadaama federaal aan nahay waxaan ka shaqaynaa waxyaabaha dowladda federaalka uga xiran inaan u fududeyno. waa sababta loogu talagalay xildhibaanka federaalka sameeyey inuu dowladda federaalka waxa dowlad goboleedka uga maqan federaalka inuu u keeno waxa xaqa u leeyihiin inay baxshaan. in far badan oo Soomaaliyeed waxaanu ka doonnaa keliya waxa weeye wax naga maqan, laakiin waajibaadka na saaran kama hadalno. maanta waxaa halkan fariinta u direyna waxa weeye inaa idinkuna qaadatiin waxa weeye ogaada Soomaali in awoodda la baahiyo oo tuulo tagto awoodda cig soo jeeda malag. laakiin waxaanu kale u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo hal ah oo awooddu baahsan tahay oo cudud leh oo mataqaanaa difaaci karta territorigeeda, dhulkeeda difaaci karta. dowladdaasaan u baahannahay. laguma gaari kara haddaan marka aan maamul goboleedyadu awooddii dowladda federaalka ay qaataan laguma gaari kara. taas weeye maamul goboleedku waxa dastuurka intuu siinayo lala tashto oo lagala tasho danahooda qaas ahaaneed in la sameeyo sax bay u leeyihin. waxyaabaha dowladda federaalku leedahay waxa weeye dowladda federaalka looga dambeeya weeye, markaasaan heli karnaa Soomaali qor heli karnaa weeye. haddaan halkaan idiin imaadno aniga marka waajibaadkana saaran muxuu yahay? aniga nin waxaan ahay markaan nahay aanahay xildhibaan ahay, horta kow xildhibaan qaran oo dowladda shacabka Soomaaliyeed matalayaana. xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed 51 qof 21 milyan qof 51 qof 51 qof ayuu matalaa.
marka xilbanaanka markuu dawladda federaalka halkaas aan ku matin xilbanaanka rasmi ah tan xilbanaan deegaan doorashada marka ku qornaalkaan deegaan doorashada Puntland waa state kaygi weey waa deegaanka aan ka yimid oo xaq waxay u leeyihiin aan u dawladda federaalka uga soo dhiciyo aan diyaar u ahay weey waxa kale oo waajibaad iga saaran yahay inaan Puntland u sheego marka ay qaldantay inaan sixi karno weey waan dhihi karnaa mataqaan xadka ka baxdeen waxyaabaha dawladda federaalka ay gasheen waxba idin kama maqana isku tuunkaas hadda idin sheegana oo kale wax badan oo waxa jira marka hadda wax badan baan sameeyney anigu hadda kaalkacay ka soo degay ilaa waxaan gaaray guldhuga baan gaaray ilaa Bursaalax kadib baan soo noqday maanta garoon baan joogaa insha Allahu ta'ala ilaa bari baan gaari doonaa Ilaahay deegaankaas ballaaran oo fara badan oo Puntland sida oo aan mari doono oo aan dhegaysan doono shacabkaas ku nool muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan la tashano dowladda loo soo dhaweeyo taasoo muhiimadda dowladda loo soo dhaweeyo ee dowladda federaalka mar qaarkood oo loo dadka loo kala sheekeeyaa xamar waxa aad ka qabtay maxaa weey xamar magaaladiini weey waa caasimadda waddanka Soomaalida weey waxa Soomaali u wanaagsan oo xamar u wanaagsan garow u wanaagsan tahay taas inaan niyad gelisiin weey haddii qayb Soomaali kamida laga soo bilaabo loo yacday ilaa ay raaskan maras caseer beelahan meel walba oo Soomaali inay horumarto oo ay wanaagsanaato waa waxaan doonayna weey laakiin anagu su'aalaha aan kama baqayno inaan weydiisiin nala xisaabtantiin halkan waxaan ma tahay tan la xisaabtan xildhibaankaaga maxaa noo qabtaa hadda inkastoo muddo koobneyd kulamadan waa badin doonaa insha Allah hadii la helo waa badin doonaa waa soo noqon doonaa waa idin tashan doonaa deegaankan ballaaran ee Puntland baan si farxad leh ugu matalnaa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa xaqa ay u leeyihiin waa u raadinaynaa waajibaadka saaranna waa inay baxshaan marka qaarkood waxaa jirteen wax leeda resource sharing ama sida awoodda lacagta dhaqaalaha loo share gareeyo in fara badan waa ogahay waxa qabteen su'aalaha xamar maxaa nooga maqan baa leedahay xamar waa kuwaysi waa garan karaan su'aalahaas oo kale hadda anoo ka sii hordhaca waa idiin sheegayaa marka dowladda federaalka anigu waxaan ka yimid waddanka Mareykanka ka yimid su'aal idiin soo qaadanay anigu isteed Minnesota la yiraahdaa muddo dheer ku noolaa isteedka Minnesota waa isteedada net contributor ka macnaha halkii daalar ay dowladda federaalka u diraan halkii daalar 7-7 senti ayaa soo noqotay macnaha almost 23 senti extra ku daraas marka macnaha waa isteed lacag leh uu ka baa isteedada ka baa ayuu kamid yahay isteedada kale waxaa jira sida Alabama Louisiana Kentucky isteed south ku yaalo kale waa isteedada qaado liita weey waxaa laga yaabaa halkii daalar ay dhiibaan inay hal daalar ilaa 25 senti ama hal daalar ay kontu soo noqoto habka dhaqaalaha isteedada ku xireen yahay hadda deegaankan Puntland waa deegaan aad u ballaaran weey su'aal baan la weydiin karaa in badan waxay maxad budnaa marka imaato dulsaarka imaato waxa waxay noqotaa farfar ku taag anigu inaan maskaxda in la shiilo si loo gaaro Soomaali xalaal ayaan weligay ka shaqeynayaa inaan diyaar u ahay su'aalaha adag iyo inaan ka tashano waddanka aan xidhan kala ma baqayo iyo fikirkayga saliimka inaan ila wadaago weligay mis weydiisay Puntland maxay ku darsatay Soomaali su'aasha Puntland kale ma ama Hirshabeelle ama Jubbaland ama South West ya isiina hadda ismaayil weligaa mis weydiisay maxay dawladda federaalka ku darsadeen waajibaadkii saarnaa oo resource sharing ah inaan waddanka maxay ku darsadeen ilaa marka qofka wax weydiinaysa waa inaan wax ku darsatid weey marka waxa weey dawladda federaalku waajibaad baa saaran marka state-ku wax ku darsado ayaa lagu darayaa marka waxa loo baahan waxa weey dekeda iyo dhaqaalaha state-ku leeyahay in ay dawladda federaalku marka canshuurta la qaaday waa aragteen qayb waxa iskala siriga waxaa iskala magaalada qayb waxaa iskala state waa dowladda Puntland oo kale qaybna waxaa iskala federaalka federaalku markuu dhaco najaar isaas ama masiibo qaran markay dhacdo waa inuu federaalku waa inuu u gurmadaa ee deegaankaas oo kale wixii ku dhacay marka dowladda federaalku waa in lacag cushion ama lacag meel taala loo baahan yahay in masiibo qaran lagu qabto kale hadii maalmada marka ee qoloyinka argagixisada soo weerareen deegaanka kamid Puntland oo kale dowladda federaalka inay hadii awood leedahay dhaqaaleeda inuu gurmato kale macnaha waxa weyn inaan waa qof meel walba oo Soomaali inuu horumar gaarto ay loo baahan yahay aniga marka farxad gooni ayay tahay inaan isla xisaabtanno isdhegaysanno laakiin su'aashaas madaxiina geliya oo ah si loo helo Soomaali qurxoon qof walba halkaan saar inuu qayb baad ku leedahay Soomaali cidnaga xigta male waxa weye dadku waa loo kala sheekeeyey waddanka sheeku ma jiro dhibin oo ka dhaca waddanka Soomaali sheeku ma jiro laakiin isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa annaga nafteena maxay maxaata magaalada bani jirin be the change you want to be isbeddelka aad doonaysa adiga bilow marka adiga shakhsiyan as Soomaali maanta halkaan fadhi ama daawan doona cadaalada adduunka haddaan doonayna Soomaali qurxoon oo mustaqbal oo dhismata oo awooddeedii hor soo ceshata sharafteedii cizigeedii doonaysa qof walba halkaan saar marka waajibaadka qaado baarlamaanka tobanaad dad waxaa soo galay dhalinyaro u badan
firfircoon ka go-an tahay soomaalida inay soo dhaliyaan. annaga khudadeena puntland guddoomiyeena waa kaas cumar ismaaciil waa beri in aad iyo aad akhyaar oo dadka isku haya shaqo fiican loo haya waa isku xirannahay afarteenna xiriir ay xaalad leenahay maxaa afartan iyo sideedeenna xiriir waxaan leenahay mataqaana kudlooyinka kaleeto laakiin kow intaan ahayn aan deegaan lagu ahayn kow anigu soomaali baana anuguna igu soomaali baati kadib budlander baana kadib mataqaana deegaanka hoosaana laakiin waxaan naga wada dhexeeya oo aan horumar ku gaarayna oo aan mustaqbalkeena meel ku gaari karaa waxay tahay weeye soomaali soomaalidaasna waxaan ku soo noolayn karnaa qof walba halkeena waajibaad kasa qaada anigu diyaar boonahay waxaad jeedi kara diyaarantiin waa maadsantiin warfaa waxaan gudageli doonaa discussionkeenii waxaan furi doonaa su-aalaha sidoo kale su-aalo keliya ma fadhiyaan xildhibaanada inay ka jawaabaan waxay doonayaan aragtiyo in lagu daro ay baarlamaanka tubnaad xilliga uu furmo kan fadhigiisa labaad ay ula tagaan aan soo dhaweeyo xogayaha dowladda hoose cabdiqafaar cabdiraxmaan oo su-aal qaba in uu su-aashiisa gudbiyo bismillaahi raxmaan raxiim marka koowaad xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya aqalka hoose ka socda oo reer puntland waa soo dhaweynaynaa kusoo dhawaada magaalada garowe aada baan idiin soo dhaweynaynaa aada iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay caawa fursadan inaan helno oo xildhibaanadii laga doortay garowe oo puntland matalayay iyo shacabkii puntland iyo dowladda puntlandba ay helaan fursad ay ku wada hadlaan oo ay wax isku weydiiyaan aada iyo aada baan maaragtay ugu faraxsanahay marka koowaad xildhibaan saadid warfaaq waxaan u sheegayaa puntland wax badan bay waxay ku darsatay federaalka waxaana aaminsannahay federaalka jira puntland inay dhistay oo naf iyo maal iyo wax walba iyadoo ay u hurtay waa nin dhalinyaraa waa very optimistic nin aada iyo aada wanaagga u jecel weeye laakiin xaqaaqda jira tanaasulka puntland hantidii puntland dadkii puntland naftii puntland baa lagu dhisay marka koowaadna xamar annaga calanka geynay oo soomaali soo celinay oo waxa weeye filla soomaaliya ninkii ugu horreeyey ee taga wuxuu ahaa allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee cabdullaahi yuusuf axmed oo ahaa madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya intii naga aadeena waxna waa dhinteen waxna waa baabe-een wixii cadow maaragtay iyo iyagiiba waa isla baabeeyeen marka waxaanu tirsanayna ilaa dhowr kun oo dhalinyaro ah oo aan curan ama maaragtay da-doodu aada u yar tahay iyo hanti fara badan iyo wax walba inaanu gelinay federaalka mar walbana aanu diyaar u ahayn in federaalka uu najaxo aanan ahayn midda labaad raalligaa oo guddoomiye waxaan rabaa inaan hadlo oo maadsan tahay soo dhaweynteeda ku maadsan tahay waxaanu aaminsannahay tusaale ahaan waxaad tihiin xildhibaanadii federaalka ee puntland matalayay puntland waa hooyada iyo aabbaha federaalka diyaar baana u nahay waxaan idin weydiinayaa su-aasha koowaad waxa weeye xamar baa joogtaan ilaahay ha idinku nabad yeelo dhib badan baa ka jirta xamar waxa weeye 7-10 degmo 7-10-ka degmana hal qayb oo soomaali ka mid ah waa maamusha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisana hal qof oo puntland ka soo jeeda kuma uu jiro waana caasimaddii soomaaliya oo waa loo sameeyey idinkuna waa joogtaan maxaa idinka qorshaysan ma sidaasay u ahaanaysaa meel xaafad gaara ay maamusho kuse waxay ahaanaysaa caasimaddii soomaaliya soo lama dhihi kara idinkaa waxaad joogtaan meel quusleya kamaadsantiin waayahay faladumaan soo dhaweynaya diiriye inay su-aasheeda weydiiso haye su-aalaha way qoran doonaan hadba 5 su-aalood bay ka jawaabi doonaan oo u horeyso la weydiiyo adigaa xigan oo doon raallahow bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa Zeynab Ismaaciil
وسيل اسماعيل وحنا هلكا اوغا مهدلقيا قدوميها قبلك نوغال اي خيلدوانادا شرفت له كوسو نوقدي برشادودا غرتينا اني ان وحنا ويديان كونتريبيوشن كا دونتان اد بعد ما سنتي ان وحنا ربا ان سؤال شكروه waxa jirtay inay nooxay ee magacdhaabeen ee xilbanaanada intii lagu noqonayo dastuurka qabyada ahaa dastuurka qabyada awal buu lagu guda jiray waana laga shaqeynayay laakiin waxa jiray sanadihii la soo dhaafay intii xasan madaxweynaha ahaa waxa jirtay overlapping ama in saddex kooxood oo isku haysta shaqadooda raaysan kala cabdeen inuu ka socon waayo dastuurku gudoomiyihii gudiga madaxa banaana dastuurkuna sida ay soo casilay waa gudiga madax banaan ee dastuurka wasaaradda dastuurka iyo gudiga baarlamaanka ee dastuurka maxay idinka qorshe ah oo arintii ay la dhaqaaqay weeydii 4 sano hore dastuurka in laga shaqeeyo oo ahaa saddexdaas oo isku cakiran oo waxba dhaqaajin waayay maxaa ku kala saari doontaan maxay idinka qorshe ah maadaama dastuurku aad muhiim u yahay talabaad waxa jirta arintan dastuurku waxay muhiim u tahay jiritaanka iyo sida loo sii lahaa khilaafaadka haddana waxaad ogtihiin arinta aad u caakiran oo hanti dhowrihii Soomaaliya oo shil uu kaga dhintay nin xildhibaan wasiir ahaa dhalinyaro ahaa aadna bulshada qaali ugu ahaa in ay golihii wasiiradu dhaheen waa ku casilnay in madaxweynuhu yiri waa ku casilnay inuu intiiba yiri waxba idinkama shaqeeyaan maanta meel gaar uu guuray isagoo ciidankiisii wata maxaa idinka qorshe ah waxyaalahaas dastuuriga ah laalan oo caakiran in aad maaragtay wax ka qabataan waxa kale oo jira xildhibaanadu aad ayay u dayacan yihiin maanta waxaan akhriyayay xildhibaan kasoo jeeda Puntland Xaawo Yuusuf oo la jirdilayada iyo ninkeediiba ma hubaysna baabuur ma haystaan askartu ma yaqaanaan xildhibaanada dhulkan ka yimi oo dadku waa wajigarad marka difaaciina ammaankiina ee mustaqbalkiina wixii noo dhan waxa moodaa inay maaragtay xoogaa laftirkeeda ay ku jirto maxaa idinka qorshe idinkana in la ilaaliyo xildhibaanada ammaankooda iyo wasiirada iyo dowladda shaqaalaheeda batsalaamt dunyada gobolka bulshada rag iyo dumar baa ka soo qayb gashay ogayaa dowladda hoose intaba waa salaamaya asalaamu calaykum calaykum asalaam salaam kadib waxa xildhibaanadu waa mahadsan yihiin haddayba meesha bay yimaadeen oo ayaan kaa guryahooda u leexanay waa bulsha ay shiriyeen horta waa mahadsan yihiin meeshaan adeera aad joogtaaniinna idinku aad joogin gudoomiyaha gobolka wax badan buu inka laydiin hambalyeeyo oo laydiin duceeyo oo dowlad bay keeneen la yidhaahdo wax badan buu kaashi rooga qabta laakiin idinku socodkiina hadeera keliya kusoo dhaweynaysaaniin yaa idinkoo maqan buu sida idin kusoo dhaweynayayo annaga meeshan noogu sheegi jira hor koore ogaada hor koore maahan haddeer aragtida idin arkay maahan yaa idinkoo aan ficilkeenni iyo wax raganimadiina midna aan lahayn buu idin soo dhaweynahay taasi waa intaas oo waa mahadnaqa aad leedahay gudoomiyuhu waana soo dhaweyn middeeda labaad meeshaan annaga xamar waxaan malaynayo wiilkii lahaa maxaa ku darsateen meeshuu ka yidhi oo ku leersan jiray waa xildhibaanka waa maqla hayaan waayo meelaan soomaaliya ayaan ka warhayn buu joogi jiray federaal waxaa dhashay Puntland weeye haddaa garanaysa Puntland baa abuurday Puntland baa gogol u dhigtay gogosheeda waa laba laabo haddeer weli waa sitan tahay weli taasi waa middaa midda labaad idinku aad baa haddaad ya xildhibaana tihiin marar badan baanu waxa way hambalyo idin soo diray hadda meesheed baydnaa joogiino waxaba suurtooda inaynaanba aragba laakiin anagu intaa waxbaan idin soo dirana idin soo diidayna hambalyaa dowlad meesha
وليي وحانو ببلغي جري ووحانو أن دعال شكوهين دولاد أنو قبشان أودنو حافظة يعني وحنا عين نوغين وحنا نوغسون ذاتك أول آلي جرينا ماذا أنو دول جرين وحانو رين جرين وحو ذاتك أس ما دمان عين نسون أولان عين أدنى واحد كشر غمين إيسان حافظي ماشي دكاني ذو الدولة دا هايذو واحد كنو كنو كنشي دي وابد الشيء حصول انت عسيدونكم مهان لغبا كولي دين وحوي الدولة دي ماشي لهاي وما نور بابسكا قرسن كلي وابد الشيء دولة درارة كسو سالين وصوماليا انتي ربتي صوماليا لغوضة روضة صوماليا داتكو انت يعني اتموضة روضة بدنا واكجاد وياي، وجاد. سوالي يصير، سيدا بدنا سوالي ورا تدقق كلام ورا تبغ. وايدم كنا وادوتين، كل عرض قربا ودتين بان مالين هاي، عدنا شكرين مغنين. ساسان مالين. واحد لو بهاي قف كي دعان كتشوبي كده. وحي على بدن بكح مسيلها. سيدي هذا بلا شرع أهكليه، وحكم شكرين. هنا دولة. عاد بدي شين وأبنه. لكن هذا واحد سؤاله دولتي حافظ هاي ستي هذا حل ما نتهين ما دولتي حافظ هاي ستي الله شغيسان كلهين ما سوى حلاك بدا وصور ساسنا وحو نوغشة وحو نوشة تاني ما نفهمنا أنه تدرال وح نوغي ما دمهن وح الله عليه وح نغيقر بمدد يهانتي ما هاني ولي نقوم صنعون هذا دلك أشوف كذي سام وشيء كيسين لكن كل مرك وحيد الدور تاع وحيد كذي ما راني أرض غربه مركزه أنت ماشي أشوف ترى لقب صدام ولتا يا ذاتك كله ولي ويا وكم هو هاي وهو يا مرك في هذا الأمر أنا وهمنا بحبوش يعني كبروني يدو أنتين يا ويلي بدنا واقف في سنتا صعد كيف هذا لا قد ما يينا يا ويا واحد الأورنجيري واحد الأورنجيري عاوم ساحن الله نالنا وذات ما نعاوم ساحن شبي أورنجيري ما كنا نبربريا نوا نجت كي شرين واحد نوسو علين شرين مشرين إذا بين نوسو علين شرين علف بين نوسو علين شرين يا حرير وناسم بين نوسو علين شرين هذا المدح وإنه واحد وصفر هاي وعربها كصفر هاي في الدراب وإحنا نقول يا الحداد نوقن هاي من لما أعلن واحد والباب وكارا يا نور الله إنه كاري حاجاتي لكن النجم يعني هذا رأني من بدل لا يوقف الصوت من كاري سدد أضمان ما يوقن الحداد نوقن هاي مدح وإنه واحد كون نودور تاي يكون الله ياش على نودور تاني قوي واقام الله إنه حرام مدح وإنه كتشو ما شاف في الدراب كيف يعني أبغى هالكاس يا صو صعدوا أين الله دورينا وحنو إلى الله دوره يا ثلاثة يا هنتين يا إيدك يا سكودرسية ما كان نوشة كاني وترى لاني وش وحباك بدن ليش يقول ما وفي الدراب وصومالي إذا كم ما تحدث وقول ليس وسأجلس وقول ماذا حوينا هكلي يا كبد الشيء ماذا حوينا هكلي شباب كبد الشيء لكن واحد لو ما هي هاي وحي أنا إنه غطه وحي إنه وداعنه وهنتدي هذا وداعنه سوامالي وحي ضارنا وحي جراني الحمار وحنا لك غصة تريانا ما تراني ما كنا رأي ما لنا وانا لفربريا لكن نوشيجا وحنا إذا الله عارنا وفي الدرال كنا وصومالي كنا قلنا وليسو قدر مروا هذا ترى هذا الناس يواكتش داني لأننا قال هذا أنه كغيب قرين كبير قرين لكن هذه ننك تشوغا عانونا أنها عاو مال انت مسوانو ليا يا يا غير هايستو ما ملكي يورد يا فيادرالكم مركي لسو درمضو فيادرال نغن كرا وانو وحكو يا رمي
oo wax ka bedeshaanin qoyska wax ka bedeshaanin oo dadku meel kasta Soomaali ay isugu timaado oo waxa xamadiyaal oo dhan ay qaybsato marka federaal baanu u dirsanaanin laakiin xildhibaanaanu nahay oo waa tagnay madaxweynaanu doorana keliya annaga waxba nooguma taal waa inaad federaal wax nooga keentaanin oo hindisadiisana gelisaanin waxaan codsanayaa dadkan u yeerayo qof walba hal su'aal waxaan u leeyahay midda labaad afeefka qofka lagama rabay waxaan rabaa inuu kaliya su'aashi saabaaro assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh anigu hadalka badin mayo mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka odayaasha nabadoonnada aqoonyahanka qulba joogta dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wax badan kuma rafaanayo waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose arrinta weyn waa la qabaa oo ahayd caasimada Soomaaliya waa 17 degmo 17 ka degmo hal mid oo dadka 4.5 wax loogu qeybiyo oo qof ama guddoomiye ka ama xogayaha dowladda hoose ama xubnaha golaha deegaanka ugu jira horta ma jiro fariinta oo qaadaysaan mid waa taa xildhibaanada waxaan leenahay laftigooda idinka laftigeena nabadgelyada hadda waxaan ugu qalqaalinaysaa in xamar dadku ku laabto nabadgelyadeena idinka yaa suga ma ka hadasheen meeshii nabadgelyadeena lagu sugaa ma deg lahaydeen dadka xamar jooga markii la wadaysto waxay yiraahdaan xildhibaanada noo imaanaya hoteelada yaree degaan oo annaga kharashku annagu dib noo galaa oo waxa weeye kharash la noqon karaan ma jiro xildhibaanada waxay dhahaan hadday soo la soo xulo 4.5 lagu qaybiyo hoteelada yaree degaan annaga waa deena kharashku dib u noqdaa ka xildhibaan ahaan marka waxaan rabnaa inuu matalo ummada Soomaaliyeed inaa horta ka hadashaan inuu beeski nabadda oo aad degi lahaydeen oo dadku ku soo hagaagi lahaa marka ugu horeysa oo qofku soo nafti soo ka bilaabo markuu dadka wax u gudbinay waxaa jira hadda hanti badan in la kala haysto caasimada Soomaaliya oo guryihii iyo hantidii dadku lahaa anu Soomaaliya kala saarantay laakiin special dadka degana waxay ahaayeen laba qabiil bay ahaayeen guryihii iyo hantidii haddana waa la kala haystaa waxaa jira hadda guryo aan ognahay oo nala saraakiina oo dekedda xamar ka shaqeeya ay haystaan oo yiraahdeen lala kama saari karo haddeer bay jiraan mid kale Puntland waxa ka mid ah gobolada Soomaaliya dhulka ugu baaxadda weyn oo gobolada kaliya ay maraan labada badood Red Sea badda cas iyo Indian Ocean badda ugu dheer Indian Ocean waxa mid ah gobolada Puntland waxaan haynaa census population ka markii la sameeyo ama tirakoobka dadka ku nool Puntland 3.5 million oo Puntland dadka deggan tiradana inaad qaadataan dadka deggan hal su'aal marka waxaan weydiinayaa talada waxaan weydiinayaa in caasimada Soomaaliya hadii lagu noqono marar badan baa waxaa la yiri 4.5 waxaa la furayaa caasimada xamar ee noqonaysa in kale qodobka in la furo baarlamaan oo caasimada meesha noqon lahayd in laga hadlo koo labo in xildhibaanada iyagu marka ugu horeysa naftiina meesha ku difaaca lahaydeen ayadana aan loo shirtaan intaas aan ku soo koobay oo maasin waa kooxdan faadmo aan ku soo gabagabeynaya su'aalaha ka bacdi iyaga aan u gudbinayna ka jawaabaan kadib aan dib hadal u soo noqonayna wali waxaan ka afifanayaa dadku hal daqiiqo ay haystaan aniga hal daqiiqo ay barashiyeen bismillaahir rahmaan rahiim dhammaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin halkaan isugu nimaadno innagoo nabada waa ilaahay mahadii xildhibaanadii naga tagay noo sax xildhibaanada waa salaamay guddoomiyaha nagu soo dhaweeyay meeshaan xildhibaanada ku soo dhaweeyay cumar waxaan leeyahay isagana waan salaamay iyo xogayaha dowladda hoose xildhibaanna waxaan leenahay welcome waxaad timaadeen gurigiina shalay ka tagteen arrintan kula soo noqoteen aad baa u mahadsan tihiin waxaan u soo noqonayaa su'aalahayga waxaan ku sheegayaa horta in yar oo ah comment oo tala ah oo aan rabo inaad ku darsataan qorshihiina xildhibaanna waxaa jira inay leedahay xeebaha Soomaaliya ee dhinaca Puntland inay leedahay xeebta Red Sea iyo xeebta Indian Ocean meesha iska kalaan inay tahay meesha ugu taraafika badan ee Soomaaliya ee ay maraan waxa u goosheeya Far East iyo maartay North East meel walba oo maartay inay tahay xaruntaas ma ka fakarteen inta aan basiska iyo adduunyada dadka imaanaya aysan gelin waa ku jiraa waa ku hareeraysan yihiin in Soomaali looga sameeyo meelahaas dhexdhexaad ah ay ku hirtaan Soomaaliya dadna dhaqaale badan uu ku soo gali karo maraakiibta ay ka qaataan xamuulka meesha ka soo qaadi lahaayeen waxay soo qaataan shidaal maraakiibta waaweyn oo geysi adduun weynaha
shidaalada marka arintaas qorsheen ku darsada bal in aad wax fog aad ka fakartaan oo Soomaali baahida haysata isu keenaysa isku horkeenaysa waa dhaqaale la'aan yacni dhaqaaluhu meeshu yaalana 10 years 40 years oo balaan ayay sameysteen waqti hore oo anagu aanan diyaar u ahayn oo aan dagaal iyo ku jirnay dhibaato wadamada deriskana la ah in ay meeshaas sidii loo xannibi lahaa ay ka sameystaan basis wadamadeeda dhexdooda marka basiskaas waxa sabab u ah in meelahaas dadka maraya ee xeebaha ee dhexdhexaadka ee ah centralka ee saamaraakiibtu u socoto in la xannibo marka arrintaas waxaan idin lahaa qorshaha bar ku darsada maraakiibta meel ay marto oo waxaa jirta ay u baahan tahay Soomaaliyeen u dhow Itoobiya waxa u dhaxaysa Yemen iyo Soomaaliya u dhaxaysa intaa waa kala bixin midda labaad aan soo noqonayo waxa weeyaan waxaa jirta in su'aal yar waa su'aal kale waxaa jirta in ay isku awood siinayso meelo ka mid ah baarlamaanka sare aqalka sare iyo aqalka hoose markii ay loo fiiriyay sharciyada qaarkood marka ma eegteen inaa halka isku dhac ka imaan maadaama khilaafaad Soomaaliya uu halka rigaadiyay madaxdeediisa hore u socon lahayd in aad qodobada eegtaan oo isku midka idinka aad ka tihiin aqalka sare iyo aqalka hoose sida ay isugu dhicin overlapyada oo imaan in sharciyo laga sameeyo halka oo qodobadaas ay u kala xadidaan sida ay u siinayso awoodda ay ku kala xadidi lahaayeen dowladda sida ay baarlamaanka ay u kala xadidi lahaayeen labada awoodood waa siman yihiin halkaas laba awoodood siman baa ku jira taas waa su'aal arinta inaad eegtaan midda kale Soomaaliya aan ku soo noqonayo waxaa dhex taala dhibaato ragaagisi oo ah qabiil iyo isku dhac ka dhacay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya dhexmaray ayadana waxaa ku hadli karnaa idinkaa la ka rabaa dadkii dib u heshiisii looma sameyn xildhibaanadii oo dhan hadda federaalkii meel walba ka yimaadeen gobol walba ka soo galeen arrinta inaad arrin degdeg ka qabataan oo aan iyada oo meesha caalamku ku jirinin ay Soomaali gobol Soomaaliyeed la dhigo ay Soomaali ka heshiiso arrintaas waa idinka mid leedka sugeeyo waa su'aal idinka idintaas ah xalin lahaydeen taan idinka la ka rabaa midda labaad Soomaaliya federaal bay noqotay awood qaybsiga uu sheegay xildhibaan saadiq waa run hasil mar ahaantaasna labada dhinacba waa in laga helo maaha maamul goboleedka kaliya inuu mas-uuliyad saaran tahay ma federaalkan way saaran tahay tii ay lahaayeen in loo daayo lagu eego waxay qaban karaan laasti oo Soomaaliya ay hadda dagaalkii ka joogsaday waxaa jirtay awood qaybsi la'aan xagga waxbarashada ilmihii Soomaaliyeed waa tahriibayaan waxaa jirtay xildhibaano ama wasiiro inay yihiin dibadda tageen annaga maaha dadka badda ku dhimanaya waa Puntland iyo Soomaaliya Soomaaliya iyo Puntland dadkii ka tirsan yihiin meel kale kama imaan dadka colaad baa dhex gashay colaadii laga heshiiyo sidii dadka loogu qaybin lahaa oo ilmaha meel walba ay joogaan ee student loo siin lahaa ee aan laga gadinin dad dibadaha ka imaanaya anamaa telefoon baan ka yeeray baas iga laga kaxay ka qaaday codkii aan qof baan dhigtay meesha oo duubanay soo raal noqon marka waxaan rabnaa awood qaybsiga ha niga daa iska soo wada wadaa haa okay awood qaybsigu wuxuu ka mid yahay meel walba xagga waxbarashada waxaa baxa hadda aniga shir baan ka soo baxnay xamar mar hadda ina carabaabo shirkaas dadkii loogu talagalay ma aadin dad waxa aaday tahriibayay dadkii loogu talagalay waa laga iibiyaalay waa sida suuqa ku jirtay xamar aan ugu nimid aan uga nimid marka waxaa rabaa dadka aaday shirka inay yihiin dad soo noqonaya la hubo oo dadku ku soo celinayo ee aan loo dirin qof isdiibaya oo wadankii resource-ki kala tagaya wixii uu ka qayb gali lahaan aan keenayn iyadana waa dhibaato jirta oo taas in la eego midda labaad waxaa jirta Soomaaliya in lagu sameeyo Soomaaliya deeq aad u tiro badan ay soo gasho in la sameeyo baarlamaanka laftigiisa haddii aad leedihiin maqaad gudiyada deeqda inay ogaadaan meeshay ku baxday aabis sad ila dabagalo ayadana waa dhibaato haysata waxaan galay hadda shir aan ku galay Madina Mall waxaa jirtay wixii naloo keenay kulli dibadda laga keenay macal cunada cunaynay Soomaaliya waxaa jooga hay'ado badan oo dad shaqaale ah oo ganacsata oo hoteelo leh oo danyar oo ku noolaan kara waxaas maantaas meeshaas lagu burburinayo biyaxan cabayna hadda Italia laga keenay diyaarad baa keentay waxaasna waxaa lagu xisaabinayaa balaas Soomaaliya wixii loo qabanayay deeqdii la siiyay bay ka go'an tahay taasna inaad ka shaqaysaa wabillahi tawfiq waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada iyaga yaqaansay ugu jawaabayaan su'aalaha waxaanse ka codsanayaa dad ka soo qaybgalay dadka meesha fadhiya way badan yihiin su'aalaha halkan imow xildhibaan ka qolada kaamirada rabtay inay si fiican u qabato barnaamijka waxaan codsanayaa dadka su'aalaha aan siin doono inay su'aalaha guda galaan hadalku waa dheeraanayaa barnaamijka ma socon karayo markaa
dabcan horta waxyaalaha qaybtoodna waa run, waxyaalaha qaybtood aan ka hadli doonana dowladda iskale laftigeeda wax la kala gartaa oo dee annagu xildhibaanaanahay sharcigaan ilaalinaa waxyaalaha waxaa jira dowladda in la weydiiyo u baahan tahay farmaajo iyo dadka kale oo sida xasan khayre iyo in la weydiiyo u baahan annaga marka intana khusaysaan ka jawaabna waxaan ka aaminsanahay tan horta idinkaga mid baan nahay nin kosaad aaminsantihin baa aaminsanahay 17 degmo xamar maadaama xamar ay tahay caasimadii soomaaliya waa inay ummadda soomaaliyeed ay wada xukuntaa ma aha in hal beel xukunto waa inay ummaddu wada xukunto wey dowladdii soomaaliya oo hore dabcan dowladdii milatariga ahayd dowladda magacaabi jirtay waxaa laga yaabaa qof reer muqdisho inuu maamuli jiray boosaaso qof maaragtay reer hargeysa inuu garow maamuli jiray qof reer garowa uu hargeysa maamuli jiray degmooyin kale saas oo kale ahayd laakiin maadaama dowladda la leeyahay waa federaal caasimaddu marka xukun bay yeelanaysaa gooniya waana arrimaha dastuurka hadda la rabo in si fiican loogu qeexo oo dastuurka qabyo qoraalka ah oo kumeelgaarka ah waa waxyaalaha la rabo in aada loogu qeexo dabcan uu ku qeexan yahay laakiin waxyaala badan oo dastuurka u jira lama raaco taa marka fikraddii inaan ka qabnaa inay khaldan tahay sistamka caasimadda muqdisho lagu maamulo oo madaxweynaha oo awoodda iskale iyo gudoomiyaha gobolka oo madaxweynuhu magacaabay hawshaasi waa u taallaa dacwadaasna waa gaadhsiin doonaa haddii ilaahay haddaan u galo su-aasha labaad oo ahayd wadalada ururada gabadhii ka socotay baa la weydiistay dabcan magaci maana qorin maya oo gabadhii ka horreysay saynab haa saynab saddex su-aalood bay lahayd su-aasha kuwaad waxaa ahayd maxaa idinka qorshaa dastuurka dastuurka waa sax su-aalahaas waa su-aalaha anaga aad noo qusayay dastuurka sidaa la sheegay oo markii aan ka hadlinay sidiiq qurfaan uu ka hadlay xildhibaan sidiiq uu ka hadlay waxaan waxaa la samayn doonaa iyo garaadka sharmaarka intuba waa ka hadleen xildhibaan sharmaarke waxaa la samayn doonaa in la tashi badan la sameeyo hadda guddi baa la magacaabay guddiga labada golo isugu jira horta waxaan rabaa hal arrimaa idin ka soxo waxa aqal hoose la yidhaaha ma jiro taas ogaada dastuurna kuma yaallo wax jirana maaha golaha shacabka weyn baarlamaanka aqal hoose leedihiin dastuurka isagaa iskale oo sistamkiisi wixii soo dhara iyo wax kasta oo dowladnimada qusayso waa u geli doonaa su-aasha ay fadmadirina weydiiso labada gole si uwada shaqayn doonaa dabcan dastuurka way ku qeexan tahay si u shaqaynaya lakiin waa ka hadli doonaa middan marka ah qorshaha dastuurka dastuurka waxaa loo dhammaystirayaba waa in wixii ka dhiman ama wixii u baahan la sii caddayo in la caddeeyo wey taana waa in laga qayb qaataa oo la fududayaa oo aynu la shaqaynaa guddiyada annaga guddiyadu waa soo magacownay wixii dhinac iyaga ahaa golaha shacabku waa soo doorteen iyagaa weli waxay isdooran doonaan maafilaya markii julay bisha 7 marka la gaaro ayay waxay dooran doonaanin guddoonkoodii kadibna way shaqayn doonaan taas marka dastuurku dhammaystir buu u baahan yahay iyo in laga saaro wixii khilaaf markaana loogu ay noqoto afti dadweyne in loo qaado oo dadku u codayaa markaas wuxuu noqonayaa dastuurkii rasmiga ahaa oo soomaaliya su-aasha ku xigta oo ay sarbna wadiisa waxay ahayd aragtida dadka diidan qaanuunka soomaaliya soo saa mahayn dabcan waxay masaar usoo qaadatay arrintii hadda taagnayd oo arrintii ayaanu weyta arrin laga hadlayay dabcan horta waxaa jira dad dastuuriyan ay baarlamaanku waxa weeyaan ka madax bannaan golaha fulinta ama dowladda madaxweynaha iyo markii baarlamaan kale u baahan tahay in cod loo qaado ma rabo inaan arrintaas sii galo laakiin dabcan qofku maaha macsuum maaha waa dembi waa geli karaa markuu dembiga galana wax lagu qaadayo qaanuunna baa jira iyadana marka dabcan arrinta waa arrin dowladda federaalka oo dadkii ku shaqada lahaa ay hadda ku guda jiraan waana arrin dabcan baarlamaankii wuxuu ku maqan yahay hadda dabcan waa fasax buu jiraa waa arrimaha laga hadli doona marka lasoo noqdo laakiin dabcan hadda anagu malaynbaayo wax nooga bannaan inay jiraan sababtoo ah wasiir baa la dilay wasiirku habku u dhintay hab qurux badan ma ahayn oo aad garanaysaan dabcan dadka waxaas baaraya oo shuruucda wixii la baaray u baahan tahay waana lagu dhex jiraa marka taasaasaan udayn laakiin arrinta guud ahaan qaanuunka cid sharciga ka weyni ma jirto wadanku sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay wadanku hadda shaqeeya ilaa dastuurkaas la dhammaystirayo isagaa dastuurka shaqaynaya marka cid kastana awooddeeda iyo waxa waxaqu leeya waa ku qeexan tahay
marka taasna dabcan de qofku haduu wax khaldo oo wax sameeyo de qaanunka kama weyna dabcan Soomaaliya aanu san isleeyahay hoggaamiyuhu kooxnimad waa ka dhamaatay ninka ku fikiraya inuu qabiilkiisa inta dib u hubayo oo dib loo dagaalamo ninkaas waa in iska riyoonayo waan maleeyay dabcan idina waa ogtihiin meel hadda geyga Soomaaliya oo qof xoog ku maamuli kara ama xoog dhihi kara wax lagama qaadi karo ee u maleynayo inuu jiro hadda Soomaaliya guud ahaan marka la isku wadaro sababta xoogga waa la soo tijaabiyay waa la soo arkay marka nin kasta inuu qaanuunka wuxuu ku leeyahay isku ilaaliyo waa fiican qodobka saddexaad oo amniga xildhibaanada dabcan waa ninkan hadda la dilaala una xaristay xildhibaan buu ahaa wasiirna wuu ahaa dabcan waa dee waa ka warqabtaan oo xildhibaanada waa sidaa hadda khatarta uu ku dhinto oo iska sikinka ahayd baa mar kasta ay taagan tahay mana ahaa ee waa dadkii shacabka xataa saas haysata shacabweyne caadiga ahaa dabcan muqdisho waa ka warqabtaan oo shalay meel uu shaahaynayo baa qarax intaas ummadii ku laatay marka arrintaas waa arrin dadkii mas-uuliyiintana inay helaan wax ay naftoodii ku ilaashaan oo isku ilaaliyaan dabcan arrintaasi waxay u taala madaxweynaha hadda idin sheegaya madaxweynaha waddankan u sarreeya waana hawshii madaxweynaha hawshii baarlamaanka maaha amniga baarlamaanka in la ilaasho amniga wasiirada in la ilaasho amniga shacabka in la ilaaliyo annagu wixii qaanuun oo sharci ahma kala shaqaynayna oo sharciga lagu hirgelinayo laakiin middaasi waa middii madaxweyne farmaajo loo doortay wey marka dabcan isaga su-aasha la rabay in la weydiiyo uu ka jawaabo waa wixii ku saabsan amniga xildhibaanadii dhintay iyo kuwa hadda khatarta ku jiraba iyo wasiirada iyo cid kasta oo mas-uuliyadda ay saaran tahay waa arrintaas dowladda laga rabaa waana arrin khatar ah oo saa u dareemaysaan u jirta arrinta nabadoon abshir dabcan horta waxaan malaynayaa isaga xildhibaanku nabadoonku si fiican isumay fahmin xildhibaanku waa xildhibaan qaran ma aha maraykan ma aha dabcan dee dadka soomaaliyeed waa qaxeen dadka qeybtood dibadday ku noolaadeen laakiin kuma dhalan sideed intaan ka warqabo soomaaliya ku dhashay laakiin wuu ku noolaa maraykanka suu sheegay umaleyba inuu yihi maraykan baa ku dhashay waxa rabnaa nabadoonku sida sidee ka hadlayna sax maaha nabadoonka aanu fikradiisaan qabaa puntland federaal waa usoo dadaashay waa soo dhistay dowladda federaalka ah sidaa hore loo sheegayna xilligii cabdulaahi salaam naxariisto iyo ka horba xilligii hore xataa oo la dhihi jiray intaan soomaaliya maamulkaana intaanu dhismin puntland waxay ka shaqayn jirtay dadkii ku noolaa in qarannimay soomaaliya soo noqoto puntland marna lagama maqlin qarannimada soomaaliya waa ka baxeena lacag iyo dhaqaale iyo nafna waa ku soo bixiyeen laakiin laftigeeda dadkeenu dhisayna waa dad soomaaliyeed wey inaynu laftigeenu si hoose u xisaabtano oo aynu niraahno waa ma ogtahay waa waxa annagaa soo qabanay maaha waa inu hadda wixii la joogo la sii meesha laga sii wadaa puntland xaqay leedahay oo ah maaliyad iyo wax walba inay soo bixisay waxa laga sii rabaa inay sii bixiso haddana waayo waxa loo socdaa waa qarannimo soomaaliyeed waxa loo socdaa waa dowlad soomaaliyeed oo ka shaqaysa cirif ilal cirif oo wixii innaga aan u baahannahay federaalka keligii ma taagnaan karo waxa ogaatan maamul goboleedku haddaanu ku tiirsanayn dowlad xoog badan oo intii qaybood oo la sheegay oo dowladdu ka shaqaynaysa difaacii migrationadii ahrimihii dibadda intaasoo dhan haddaan maamul goboleedku ku tiirsanayn ma taagnaan karo puntland oo midda u xoog badana xataa ha noqoto dabcan puntland waa maamul goboleedka u xoog badan oo soomaaliya iminka ka jira wuxuuna u xoog badan yahay 18 sano soo jiray waa maamul soo gaamuray marka arrintan waxaan qabaa sida nabadoonka iyo xildhibaanku labaduba isma gafsana oo xildhibaankuna ma fadligii puntland kama tegin wuxuu ka hadlayay arrintan dambe aan hadda kusoo xiray oo ah in laysu baahan yahay puntland waxay soo qabatay in looga abaal celiyo la yihaha qofka waa mahadsan tahay xaq bay u leedahay inay yidhaahdo waa ku mahadsan tahay magaaladan caasimada ah fadhiyo badan bay marti gelisay ilaa haddana waa laga rabaa inay sii marti geliso puntland teeda kalena sidoo kale waa ka wada qayb qaadatay leanno caasimadu waxay masaal u tahay dadkii oo dhan oo ku noolaa puntland middaas dabcan intaasaan kaga jawaabayaa golaha deegaanka oo burtinle dabcan nabadoonku wuxuu ka hadlay mashaariicda iyo puntland waa dabcan dowladdu anugu waxaan aaminsanahay mashaariicda waxna waa wax dee waddanka lagu horumarinayo in la horumariyo oo waddanka laga dhiso wadooyin masalan ayaanu wata waxaa la dhagax dhigaya waddada ayl aada ayl inay waddo hesho iyo waddada ka baxda ceeldoofaar oo ceergaab aada iyo waddooyinka iyo ayrboorada iyo waxaasoo dhami waa wax mujtamac ayo waddanka lagu horumarinayo aad bayna ugu mahadsan yihiin madaxda puntland madaxweynaha hadda cabdiweli oo hadda madaxweyne puntland ah iyo madaxdii ka horreysay intuba oo ku mahadsan yihiin
dabcan la isku ma haysto laakiin waxyaalaha qaybtood waxa la rabaa laftigeeda in faa'iidada laga helay iyo khasaaraha la isu miisaamo dawladda waxa laga rabaa oo madaxweynaha iyo dawladda guud ahaan waxa laga doonayaa inay heshiisyada noocaan oo kale ayna dadka anfacayaan dadka u soo bandhigto waa laga rabaa maxalan wadada ay leenahay naficayso waa sax dikada boosaaso oo imaraad ku dhisayaan waa sax laakiin waxa la rabaa shirkad bareefada iyo dawlad markay wax dhisayaan hadaana wixii macaawina ahayn waxa la rabaa laftigeeda inuu heshiisku dabcanna way caddahay laakiin waxaan sheegayaa annaga ka sharci ahaan saan u aragno maadaama dadki isku wada mid yihiin wixii sharci oo toos u socda ciidina ma hor istaagi karto dawladda federaalkana midii horena mashaariicda ay soo taagtay waa ku khaldanayd farmaajo hadda saddex bilood madaxweyne ahay haddii uu isku dayo in mashaariicda soo taagana uu ku khaldan yahay laakiin waxaa la rabaa mashaariicda ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama meesha Hirshabeel ha noqoto ama Soomaaliland ha noqoto waa dhul Soomaaliyeed weeye dhammaantood dhulkaas Soomaaliyeed waxaa la rabaa mashaariicda anfacaysa ina la soo taago wixii markaa uu ku jiro madmadowna dawladda laftigeeda waxa laga rabaa inay ka saarto inta laga hadlayaa intaas weeye laakiin dekedda boosaaso oo in la horumariyo dekedda berbera in la horumariyo dekedda Kismaayo in la horumariyo dekedda Muqdisho in la horumariyo dekedda cusub in la dhiso oo wadanku u baahan yahay meesha u baahan oo dhan laamiyo iyo airport in la dhiso intaasba madaxda Puntland waa ku ammaan tahay runtiina waxa si gaar ah Cabdiweli ugu ammaanayaa inuu fikradahaas aad uga shaqeeyo oo uu jecel yahay laakiin waxa la rabaa inuu madaxweynaha iyo baarlamaanka Puntland ay ku kordhiyaan in sharcigu uu noqdo sharci maadaama meelaha qaybtood laga hadlayo sanada aad u fara badan in isbedbedelka xilliga ay la shaqeyn karaan oo baahida imaanaysa 10 sano ka bacdi baahida maanta joogta iyo baahida shalay joogta waa kala gedisnaan karaa waa in shaygaas uu la socon karaa intaas uma laga saxaya laakiin si aan wadoon ku sheegay waa aad bay sax u tahay arrinta su'aasha kale oo uu la weydiiyey xubin ka mid ahayd golaha deegaanka oo burtin leh dabcan su'aasha hore isku mid ahayna xogyaha dawladda hoose oo garow uu sheegay oo ahayd xamar qaabka loo qaybsanayo xamar waa ka hadlay xamar qaabkeedu waa khaldan yahay xildhibaanada iyo kharashkoodu wuxuu ku dhamaadaa xamar waa sax hadda haddii la xisaabtamo horta hal arrin yaa la diidin waa khasab federaal baan nahay waxyaagana gooni bay noo ahaanayaan dabcan wax soconaya maaha marka federaal laga hadlayo waxyaalo la wadaago baa jira dabcan dawladda federaalka ah wixii ay magaca soomaaliya ku soo dhiciso waxa weeyaan waa soomaali oo dhan baa leh isteedyad waa la wadaagaa wixii ka soo baxa wadanka gudihiisa dee waa in la bahalkey waa run hadda waxaad moodaa inuu la socdo xubinta golaha deegaanka oo burtin leh inuu xildhibaanadu lacagta ay qaataan mushaharka hoteelka ka qaadistaan degan yihiin xamar waana wax la ogyahay hoteelada $100 iyo $70 iyo $80 baa habeenkii lagu seexda mushaharka xildhibaankuna waa 3,000 iyo waan umalaynayaa markii laga jaro cashuuraha waxaa 3,000 wax yar baa dheer marka waxaanu bixinaa minus baan ku jiraa dabcan waxay caddaynaysaa inaanu diyaar u nahay in la shaqeeyo waa la joogaa xamar lagama tago hoteeladii baa lagu jiraa baabuurtii iyo wixii la isticmaalayo oo dhan baabuurta dawladdu waxba ma siiso cidna ciday ka caawinto ilaa hadda ama xildhibaan ha noqdo I don't know wasiiradooda inay budgetka ugu daraan laakiin xildhibaanada dawladdu waxa ilaa hadda ka caawintay ma jiraan dabcan xildhibaanadu waxay u turayaan hawsha hawl dawladdu leedahay maaha waxaan ficnaan si fiican u fahamtaa waxaa laala wixii ku saabsan jaangooynta maaliyadda xildhibaanka ku filan iyo jaangooynta maaliyadda dawladda ku filan iyo jaangooynta maaliyad kasta oo meel kasta ka imaanaysa waa inay golaha shacabka timaadaa wixii marka ballanqaad ah qofka ballanqaadaysay u fiican tahay inuu fuliyo farmaajo raggii ballanqaaday buu ahaa arrimahan hadda ka hadlay inuu fulin waayo inuu fuliyo isaga u taalla qofka ballanqaadku isagu sameeyey waa isaga hawl u taalla laakiin midda sharciga waxay tahay waxa hadda ka soo baxa wax xildhibaanku qaato waxay dib ugu noqotaa hoteelada xamar waana wax la ogyahay guryaha dadka la haysto su-aasha saddexaad ahayd iyo waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha laga rabo dawladda federaalka qaybta fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa wax laga rabo inay samayso iyo cadaaladdu dabcan soomaaliya waa dabcan shuruucda waa la socotaan garsoorku waa madax banaanyahay garsoorka iyo maaragtay iyagaa laga rabaa garsoorka laga rabaa inuu dhiso sistemkii cadaalad ay kusoo noqon lahayd dawladduna inay ilaaliso dabcan baarlamaankuna uu sii ilaaliyo intaasoo shuruuc oo dhan uu ilaaliyo baa khasaba
toos waxa uu la xisaabtamayaa cadaaladda waxa weeyaan waa ama dawladda oo dhan ama baarlamaanka marka waxyaalahaas waxyaalaha la rabo in wax laga qabto waa haddii dawladdu wax ka qaban weydo iyo garsoorkii marka kadib waa in xildhibaanadu faraha la galaan oo yiraahdaan wixii waa in la helaa dabcan dee guri 30 sano la haystaa 25 sano waa waxyaalaha masaa'ibta weeyo qofki ilaaha dibadda ka joogo iyo wax kastoo ahantiya oo dadku ay leeyihiin in la isu celiyo ama guuraan ugu dambeyn su-aalaha ugu waxaan maya faadumo diriya ugu dambeysay tala soo jeedinta way ku mahadsan tahay oo talada soo jeedisay xildhibaanada waxba ugama tegina su-aalaha dammaan ugu talagalay inay su-aalu waa hadalkeena waa badan yahay inay baalkiyaan wixii aan ka tegin ay kamilaan oo aan baalkiya laakiin faadumo diriya oo kale tala soo jeedinteeda ay soo jeedisay dabcan soomaaliya meelaha ugu istaraatiijiyan waxaa ka mid a maamul goboleedkan puntland laanu labadii badood bay dhacdaa oo ridsigii iyo hindiya waana dhulka istraatiijiga si ay u sheegto waa sax cidda laga rabo inay horumarisana waa maamulka gobolku suu hadda u wado horumarinta dowladda federaalkana inay wixii shuruuca oo ama ha noqoto maalgashi ama ha noqoto maaragtay wixii macaawinooyin ah oo loogu fulinayo intaba inay dowladda dhexe ay qismigooda ka siiso iyaduna ay ka faa'iidaysato sababtoo ah waxyaalaha federaalismka ay wadaagi karaan wey masalan kuteenarada u socda hadda ka soo qaad u socda Jabal Cali oo Imaaraadka hadda ganacsiga adduunka laga maamulo markii ay ku taalo dekel ay ku taalo meesha la raasiga oo kale kuteenarada lagu kala wareejiyo maraakiib badan oo aadaysa Jabal Cali baana aadeen oo halkaa intay dhigto dowladduna lacag badan bay ka samayn lahayd waxaan xusuustaa waqti hadda ka hor Turkiga ka socday oo yimid Puntland khaasahaan boosaaso yimi goobjoog banka ah waxay dhaheen 9 billion oo dollar baa nagaga baxa Turkiga keliya maraakiibta halkaa marta waa 9 billion maaha 9 waxa laga yaabaa hadda waxaynu intaa weydiisanayno hay-adaha iyo abaarihii la lahaa laynagu caawino 800 million baa ugu badnayd wixii la yidhi abaar layno mana keenin baan umalaynaya badadeed markii abaartu dhacday waxa laga hadlaya waa billion wey waa hal dowlad oo dowladaha adduun ka mid ah dabcan marka waxaa la rabaa inaan waxyaalahaas inaanay noqon maalgelintooduna waxaa la rabaa inay noqoto wax aad looga fikiray oo aanay noqon wax manipuli ah ama wax la yidhaahdo in wax lagu qabto oo markaa lagaa xayiro wax badan oo ku imaan lahaa waxyaalaha la rabaa in laga dheeraado arrintaas wax dabcan waa la fahmayaa marka wax la dhisayo waxa maniboliga waa in laga cararaa oo khatarta ku ah waddankan in cid si fiican horumarin lahayd ay jaariskaas laga lumiyo waa in laga cararaa taas marka waxaa lagu heli karaa dowladdii federaalka ahayd oo kaalmaynaysa dowladdii iyada ka midka ahayd oo maamul goboleedka ahaa marka dabcan arrintaasi waa arrinta waa muhim waa talo fiican oo aan qaadi doono haddii la helmo aan in badanna aan ka dhaadhicin doono in dowladda federaalka iyo Puntland ay ku wada shaqeeyaan dhulka istraatiijiga ah ee Soomaaliya looga faa'iideeyo su-aasha labada aqal dabcan golaha shacabka iyo aqalka sare wax marona ka jira ma jiraan taa waa in ogaataan sababtoo ah sharcigooda uu ku qeexan yahay si u shaqeynayaan dastuurka ilaa hadda wax murana oo dhacayna ma jiraan laakiin hal in ogaada shuruucda rasmiga oo dowladda ku shaqeynaysa waxa iskale golaha shacabka taa waa in la ogaada waa dastuurka ku cadday marka waxaan ka hadlayo ma aha wax aniga aan kale ahay baalka golaha shacabkuna sidii la rabay waayo aqoonsiga waxa leeyahay shuruucda ah in la siiyo ansixinta dowladda waxay u taalaa golaha shacabka maaliyadda wixii ku saabsan golaha shamaalowto maaliyadda waa la keenay waa la asiiyey inkastoo ay ku meel gaar ahayd waxyaalahaasoo dhan waa iyaga shaqada u taala oo labada aqalna way iska kaashadaan oo runtii hadda habeen hore ahayd markii la xirayay kalfadhigii aqalka sare labada baarlamaan waa laga soo wada qayb galay ama guddoon ha noqoto ama xildhibaanada caadiga ha noqoto marka wax ka jira ma jiraan inta dastuurka maaragtay inoo yaalla hadda lagu shaqaynayana way ku caddahay sida loo wada shaqaynay su-aasha kale oo dabcan waa su-aasha hore aan ku jawaabnay federaalka iyo maamulgoboleedku se wax u kala qaybsanayaan waa arrimaha shuruucda hadda la rabo oo xildhibaan Sidiiqna marka hore uu ka hadlay waa waxyaalaha la rabo hadda dastuurka kumeelgaarka in lagu siiyo dastuurka cusub in lagu qeexo in ama ha noqoto wixii shidaalaadka iyo khayraadkii kaleto macdanta oo dhulka ku jiray si loo qaybsanayo ama ha noqoto wixii kaloo la qaybsanayo marka intaasi su-aalo ahaayeen aad baan u mahadsanahay
بسم الله الرحمن الرحيم نبضوك إنه جوجنا وجعلنا الله لكن أنت حوي أنت مقالة مقدسة اللي نتضمن توك تلمك هو أنت هاي هل غير يا حكومة أنا وحكنا عربا ودك السماء الوقت إنت جالس كيا كده عاي دتكي واكر تجين وصلنا ضيم مقالة مقدسة مقالة هي هي السماء اللي نكون نوشة هاي حتى نكون نوشة أنت حوي dad ka dii local sheekay wax badan baan caay aniga ku cilmiye fikirka hadaan doonayno 17 kaas ee degmo dadka xukuma in la bedelo waxa lagu bedeli karaa doorasho ila wixii waxa la saxan raamoqto doorasho lagu bedeli karaa doorashadu waxa ku iman karta hadda waqtiga duqa magaalada muqdisho cusub gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cusub in xubinta xogeyntiisa oo degmada gobolka banaadir ay dumar muqdisho gabadh ay ka dhigan oo gender balance gabadh ay ka dhigan waan baaray marka taas waxay ku tusaysaa horta in waddanku hore u socdo 17 degmo marka 17 degmo dadka deegaanka ku nool Ilaahay baa ku abuuray ani waxaan aaminsanahay hadii olola aad sameysid oo deegaanka aad tagtid oo aad ka ku sameysid dadkii aad ideyadaada ama fikirkaaga aad gadid oo inaad qofkan kale aad fikirkaaga ka fiican yahay oo waddanka hagaajin kartid in lagu codeynayo sababta kaliya ee magaalada Muqdisho ay ku heli kartaa dad matala oo xaquuqdeedu soo ceshaa waxay noqonaysaa iyadoo Muqdishina way ka dhici kartaa in doorasho deegaanka magaalada Muqdisho ay dadku soo doortaan dadkii ku xukumi lahaa haddii taas dhacdo dad badan ay isbeddel ku imaanayaan laakiin waddanka wali wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin shaashada oo faadum diin uu noqon doonaa marka ayaanan naga qaaday xasaasiyad oo ayaan umadana si kala fogeynay Muqdisho hadda annaga joogna annaga ku nool ribood ka keenayna waddanka dib ayuu isugu soo noqonayaa wax walba sax ma yihiin wali ma dhawo laakiin wax ma sax ma yahay haa ani maxaa ka idin ku yimid waxaan xilmaanad waxaan ku yimid in dowladdii federaalka idin keenno oo isku xirkiina sameeyno oo waajibaadkina saarna ahaa in waddankan aan wadaleenooda dhisanno laakiin hadaan noqono inaan farfar ku taagno de wax ma qabsan karno magaalada Muqdisho magaalo caasimadeena weey waa inaan ku faanaa ana ayda ku dhashay horta inaan muxaaraba aan tarakabkeena geliyo ana ayda ku dhashay iyada kaliya qaala intii qax ka koray ko inaan ku noolaa kadib dadkii ka qaxayaan ka mid ahaa haddana dhowr sano ayaan ku soo noqonayo oo iimaanay ilaa magaalada Muqdisho runtii magaalo waxa waa diversity oo dad kala duwan ku nool yihiin waxyaabaha fikradaha kala duwan ma qashay markii madaxweynihii hore ee farwada uu ku soo noqday magaalada caasimada waxa badan oo fikirkii inuu bedelan qiyaasaya oo ku soo arkay magaalada Muqdisho waad aragtay wuxuu yiri in magaalada Soomaaliku nooshahay waa loogu soo dhaweeyay waana queen courage green la idinkana waa idinka codsan lahaa dhammaantiin qofkii fursad hela inaan waddankii booqatiin oo aad safartiin oo aad waddanka aragtiin waajibaadkana saaran waxa weeye dalkan uma baahan dad si kala tiro u baahan dalkan wuxuu baahan yahay dad isku soo dhaweeyay yes waxa qadameen dagaal isku yaa dhacay waa la islaayay laakiin waxaan ku sixi karnaa waxa weeye annagoona xuquuqin boogta boogta ma taqaanaa jirtina xuquuqin mar qofl meel baan cunays ogahani laakiin taa waxaan ku sixi karnaa waxa weeye anoo ka wada shaqeyna Soomaali qurxoon midda labaad oo insha allahu tacaala dastuurka waa laga hadlay arrinta antidoorka arrintiisa arrin waxaa weeye runtii murugale aad iyo aad u tacsiyadeen wasiirkii iyo xildhibaankii Cabaas Cabdullaahi Israad sida dastuurku qoraya laakiin antidoorka shaqada waxaa ka qaadi kara baarlamaanka taas waxa ay isaga ka qaadi kara laakiin marka aad fiirisid waxyaabaha loogu qaadi kara shaqadana waxaa ka mid ah awood takfir aduu sameeyo awooddiisa oo xafiiska aduu si qaldan u isticmaalo laakiin aniga ma doonaa inaan ka hor dhacno baaritaan idoo socda dadka Soomaalida inaan barano weey wax la yiraahdo due process qofka marka dambi uu sameeyo waa in dambigii la baaraa lagu soo eedeeyaa maxkamad la keenaa lagu qaadaa la xukumaa inta ka hor qofku waa qof dambi la'aan weey marka inaan waxa weey processka ama waxaan dhisanay waa inaan adkaysano weey maahan experience wax yar luqadda ingiriiska ama degdeg inaan wax walba karno hadhu waxa halaabaya wixii aan dhisin lahayn naga burburaya marka arrintan tirokan waxaan leeyahay kulli iyada ayaa sixi doonta dowladda Soomaaliya shaqeynaysa haddii hadba qofka soo akhriyo weey ya macnaha nin oran jiray Bill Clinton Mareykanka ka yimid waxa yiraahdeen damiir wareedinays macnaha sadaams luqadda ma ogtahay
هذا رتب إن هذا ويو كان وريور ساف لغته حكوها قاعدين كرتاسي هذا تونسي هذا الله يرفع عنيش مركو حاول موقت إن هذه عطنا مركو حيا موت لو غادي كلا في رسم يس برلمان كوي لكن هذه تنأود أن وكحد بدي سحب غطنا ولا غادي كلا من غلط كاسر قال إنه هذا يصير لكن أنا جو حلي هاي دو بارتان كسر ومتقن هسر أما إنك حل بنا هذا فرح هذا يتعين أما إنك أنا كل ولا سيم لكن هل بعدين شيء حلوان الله هذا سديد توم بالي متي هذا كيس قال تونا الله وزير كان سيال تون كحلوان يو ودك يو هذا قاعد متي كاركو استان مدينة يبدنا كواسني ما نتنا واش شيء واحد حلوان كوب بحناري لو يلو برد حلوان كوب بحناري أمن قرط لكن ما تسمع لو مركان دات سؤال شيء أو سيدا كلو في عمل لكن رب دون أينا سحه ومتغنى أنا بطون كده ما نسمع دون وحتى هوي أنا هو ما هنا ما من قولين أما دون قولت كبدنا كلي فرتك في غير ما والديجان كان كي من القصص جد حبي نقوى هذا ماشي أريج أتهاي تذكى هذا مشيكل ومتح مشيكل نبي الله محمد مركب مدة نص الدنيا كوه خرش على صدره أمر عشيرة كلاخدم أهل كيس قبل ويالي دولة لماذا أن دوني حتى أنا بدنا روت لشيء حتى أنا أنت عندها هذا كفي أنا روح عسنا وخو خذنا وحنا وتوسيننا قرب دول مسلم مركب وحاوي مهمة وحاوي دولة فدرال ك yes دولة هويدة فدرال ك وناك في عن جروب وول جروب تو وما تنسو صدق ويا وكش غيسين لكن أنا وحنا كمل وحاوي سين الله للدولة الصومالية أول جرة اللي هو بهني هاي واجبات كنا سارن ديجان كان سارن مركا دولة وح قدر ستين وكل علم الرواد yes دولة مركا عشوب بحنا وفدرال كقيبتي سهلو فلحساب تم كرنا deeqaha markay soo dhacsaha waana miis garaacayn laakiin waxa loo baahan yahay waxa waajibaad keenina in kana ma xuquuq aad rabtid waajibaad baad tusaar taasi macnaheedu maanaay laakiin annaga hadda Soomaalina hayna waxa weeye inaan ilmeheena sidana muharrayna saa ku jirno oo doona karna khalabaadka lagu gooban todoba madaxweyne leh lix madaxweyne si wixii socda ay yara doonta awood lahayn ma uu meena looga yeero متاسن دوننا مسيم حارنا الصومالي أود بحسن تهي تولد ويتغان قفك حكومية ديجانك أود سيغانا يدورت ده أود يدرس فلنيس تحسوا ماشان كي إمانة وحكة ست وديجان كان حق ليا النجا يا حلبان إذا ترك النجا واجبات الدول دمسك أوكرانيا دي استاهل رادس عيل الله قل دين حسا كم غا دين كن واجبات الإنسان إن كش قيسين أو متكل ميسين سؤال شعودن بس وأن أدوك ديران واحد فاضل دير يا كذا شيء وأنا أرنت أنا كل يوم أصوغ البرلمان كان نادي شيء وأرنت دي بشي سينت genuine reconciliation جارتي بعد وارد genuine reconciliation صومالي واحد أوبا أنت هاي دي بشي سين تب أو يدو إلى هاي أو حافظ كسور بلابتة تولك تكتا dad ku isku calo xumiyadeen laga wada hadlo wixii dhacay sida cadaalad transition justice waxa loo ay dhacdo kadib qofkii dambi galay dambi lagu qaado ama laacib la sameeyayne ki kale oo maanaba waa inaan process kaas marna baarlamaanka tobanaadna alxamdulillah rabbil alamin dib u heshiisiin xulaya gudi ah waxaana jeer looga dhigay nin aan dhigi karo macnaa gudoomi waxa looga dhigay nin aan wada taqaantiin professor gant ayaa ka waxa rajaynayna inay diyaar dad fiican oo kulli culimada iyo qaybaha kala duwan dumarka dhalinyarada inay isticmaali doonaan oo waddanka tala tago dadka la hadlo halka faa'iido maanta barnaamijkan oo wada tashiga oo kulankan leeyahay waxa weeye kulli aniga fikirkeyga koo inaan dadalisha qaadano oo aan ka fakarin inay isbeelaysan lix saato maayo mid labaad laakiin fikirkeyga dib u dhigo aan dowlad federaalka ma tala ani xamar ma jeego mid qaran dowlad federaalka ma talaani waxyaabaha federaalka xaq u leeyahay maamulka inay ka dhicay weey hadii kale dowlad majlis waxa weey markii qaarkood waxa dhacay waxa weey dowlad goboleedada iska hadlay wixii awooda federaalka qabsanaya hadda aan u sheegay riyaad budna ana ku mitra xamar ana ku mitra xamar waxa markay waxa ku saxanta waa saxantaan leey laakiin idinka lagu taageeray waxa weey dhisiil dowlad federaalka u dhismato hadii maamul goboleed dowlad ku qaldinya ku taageertid dadka siikala fumaanaya maxay ninka hirshabeelle ama ninka south west comfortal bedgan iyo ninka galmudug waxa uu dowtiin hadaa tiin hooyada federaalka Soomaaliya ugu taqaan oo aad ku habitiinaad nabad dibishisinta iyo wanaaga iyo dhamaan ka wada shaqeyseen hadaa Soomaalida dabta doonaysa inay tahmida hadda ana saxaar la rabaa inay tahay meeyeenana saarneen waajibaad ya waajibaad meena saarneen ah inaan ka shaqeyno inaan umada soo dhaweeyo
inaan ilmaheena ilmaha kale legacy uga tagno oo ku faantiya tiraahdiin budna waxay qayb ka qaadatay matqaada ee Soomaalida isugu soo celiyay taas waa mid aad kula jaan jagreenaa aan rabo waxa way inaad iskuulada ku tagtiin guriga ku noqotiin meel ku tagtiin ummadan isku soo dhaweeyay taas waa mid aan ka wadaa nabadoon kana taas ayaa ujeedada kala waxa way marka deeqda la bixinayo iyo maalintay iyo dawladda faalmada diiraga su'aash fiican ka hadashay shir baan meel ku qabtaa adduunyada lacagta aniga ugu socotaa lacagaas waxa weeye NGO la qornayaa lacag farmaad lacaya anigu waxaan aaminsanahay shirarka lagu qabanayo wadamada banaanka in lagu qabto garoowe in lagu qabto boosaaso in lagu qabto cadaado in lagu qabto kismaanyo in lagu qabto baydhabo in lagu qabto hargeysa in xamar lagu qabto in lacagta looga faa'iiday dadka mataqaana deegaankaas ku nool kaas lacagta looga faa'iiday oo qofka soomaali uga ganacsado taas ayaan aaminsanahay aad baa idiin soo dhowaynaa fikirkiina anigu waxaan ka daarnayaa waxa weeye ma haynaan kala fogaanina ma laakiin runtaan isku sheegno waajibaadkeena aan ogaano waajibaadkeena saaran muwaadina muwaadinka horta citizenship horta ageyo taasina ka hadlay citizenship muwaadinka waajibna waa waajib waxaa ku saaran xuquuqna waa leedahay waana maasantiin waabaadsan yihiin nabadoonkaan soo dhaweynaya kabacdina hablaha siinaya kabacdina dhalinyarada usoo noqonaya بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa xildhibaanada dawladda federaalka rasabka gobolka iyo dhamaanka soo qayb galayaasha assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh salaam ka bacdi waxaan rabaa qodob aan wali laga hadlin inaan ka hadlano guddoomiye waxaan raadiyay waqti ku kooban maya anigu waxaan raadiyay waqti baad dareen galay dar aan ma saaxay bismillaahir rahmaanir rahiim dhibaatada jirta oo loo heshiin la yahay ama qodobkii hadda ugu dambeeyay xidhaabku ka hadlayay ahaa in dawladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadu awooddii baa la isku haysaystaa horta kalsoonidii baa dhuntay waxaana dhacay musuqmaasuq iyo cadaalad darro aamintooyo daraa dhacday sidaa darteed ayay cid waliba wixii ay marka aad haysatay ligliga u haysataa ee qumbaheeda ligliga u haysataa hadda waxaad moodaa iftiin soomaalinimo ama qarannimo inuu muuqdo intii la doortay farmaajo xildhibaanadan aad baan ugu mahadcelinayaa isbedelkaas sameeyey waxaad moodaa in xoogaa wax isu soo dhowaanayaan waxaa la rabaa sida dastuurka hadda qabiyo qoraalka in xildhibaanada meesha baruuruhu ka urmayaan oo arrintu ka daawaawi weydo kalsooni maadaama aad idinku dalka dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay guud ahaan in laga helo kalsooni inay dadku helaan waxa ay ku heli lahaayeenna ay tahay ujajabnaanta madaxweynaha la doorteyna ka muuqatay idinkuna aad taladii dadka dib ugu soo celiseen aad iyo aad baan soo dhaweynayaa qodobka ah puntland soomaaliya 12 milyan baa lagu qiyaasaa 4 milyan bay puntland bay ku qiyaasan tahay 3 meelood lama sina maamul goboleedyada kale qodobkaasna inaad ku doodaan oo ku darsataan anigu degmooyinka xamariyo ka hadlamayo meel walba ciddii degan baa kolley joogta oo wax laga weydiinayo nimaan xilba ka doonani muxuu ku eedaynayaa ma isagaa raadsaday waxaan hadalkayga kusoo koobayaa musuqmaasuqii gaamuro iyo baxdhowu reebay gidigeedba soomaali baan garuufayoogaane gobol iyo degmo iyo tuulo iyo guriba sameeyey ganacsi iyo golo maamul ganacsi iyo golo maamul iyo shacab la gaarsiiye iska daa garsoorka iyo xaqa oo loo gudboon yahay gambakii siyaasiya dulmiga garab ku siiyaane goobtii aad istaagtaba waa garangar la rush horta ilaa cadaalad la helo oo dadka oo dhan
arinta ay ka siman yihiin Soomaaliya baadiyaha maxaa la gaarsiiyay oo Muslimaasuba ay wax istaa marinta la xakamayo oo sidii dawladda Soomaaliya qofkii 100 shilin qaan loo toogan jiray la helo waxba jirimaya marka madabka cadaaladda ku dadaala inta saxan soo koobaya fadlan tafadhal waxaan wasaa soo dhaweynayaa gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Nugaal qofku soo sheegay waxa uu sheegay qofku soo sheegay hay sheeg taas samayn isku waxa loo yimaaday isku arba qashay baara la qashashas gaastay waa su'aal testuuriya isla ma socotaanin waxa tirahdeen xeer gaar ah qeexi doona magaalada Muqdisho marka waxa aragnay bal waqtiga ku qaadan karto xeerkaas golaha baarlamaanka ee 4 sano soo socota runta jawaab inaga siiyaan mid labaad waxa la xiriirta xagga kheyraadka waxaan ogsoonahay in culays badan ka jiro xagga kheyraadka marka waxa weydiinaya golaha baarlamaanka waqtiga teelay goga qorsheysan laftarkeeda ma sanad koowaad ma sanad kalaad ma iska saddexaad in dalkaasi rasmiya guddi lagu soo raarmeeda kheyraadka qoondeeya ka hor inta maaragtay xuduudada iyo arrimaha amniga waxyaalaha kale culays badan saarin hadda dadka ku fudan goobaha sidii xilli aan wax ka soo dhaweynayay sabab saa صحبه روحا السلام يا سلام السلام كا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بعد السلام انا واحد الى خلال مهد محمد حسين ولا حدي كان ما يقروا خشره اولا برنامج واسود وين او عزيمه كسود واد ما لا نهي ميد لواد انه او شيغيان waxa weeyaan waa leenaan iyo sababta waxa weeyaan baarlamaanka mad buntaan matalayaatiin taasina waa cadeynaysa dimuqraadiyadda ka jirta oo tusaale ee la rabo in uu noqoto sida isla xisaabtay bitlaani iyo waxyaala ka jira iyo qaanuunka iyo shuruucdiina ka shaqeynayso haddaan u soo laabto xagga su'aalaha waxaan weydiinayaa qorshaha maxaa idin ka qorsheysan qoondada Soomaaliya oo lagu qaato ama Muqdisho Afrika taga saac waxa weeye Turkiga oo keenay xagga keenay wadan badan oo ama dhaqaale wada ama qorshayaal wada baa jira maxaa idin ka qodnaysan oo Puntland qorshe ay ku lahayd idin ka qorsheysan ka samaysan su'aasha labaad aan weydiinayaa waxa weeyaan shishiid badan baa wuxuu ka dhacaa maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka shuruuc kale hagaysa oo qaanuun oo bright ama muuqata oo maamul goboleedka uu khaldan yahay liyada qodobkaas uu qabanayo ma xaqiiqdu looma ogola dawladda federaalka halkaas qodobkaas kuma qoseeyo liyada maxay idin ka qorsheysan iyagana in aad shuruuc ku darsataan waxaan kaloo soo jeedinayaa ajendaha inaad ku darsataan iyadana in dib u heshiisiin Soomaaliya xilwanadu waa noo sheegeen laakiin waxa weeye waxaan aad ugu soo boorinayaa in aad ku darsataan dib u heshiisiin haddaan la helin Soomaaliya meel wax lama gaarsiin doono insha Allah ta'ala marka inaad dib u heshiisiin sameysaan sidoo kale waan maqalnaa ururka weynka qaranka Soomaaliyeed ururka saxaafadda Soomaaliyeed ururka sportiga Soomaaliyeed ururka fanka Soomaaliyeed oo inta Muqdisho ay tahay Soomaalidu waa dhigmiir waa la sii qana wuxuu baa inta ay representative fee u yihiin dadka Muqdisho jooga ama Sultan Xambaar u yihiin ummada seebay u noqonaysaa adu ay ka qorsheysan inay dadku waxa u dhaxeeyay inay noqoto fanka Soomaaliya oo gobolada kale dhan la gaarsiiyo sportiga la gaarsiiyo waxa weeyaan Kismaayo la gaarsiiyo Nugaal la gaarsiiyo Mudug la gaarsiiyo waxa weeyaan shaqalada dhaxe la gaarsiiyo seeba maxaa ka qorsheysan iyagana in la baahiyo arrinkaas su'aasha afraad waxa weeyaan maadaama baarlamaanka tobnaad aad tihiin mais qorshaha aad dimuqraadiyadda ama la in la gaaro one man one vote maxaa idin ka qorsheysan iyadana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh kulan ka soo dhaweynayaa taariikhdii waqtigaas ka ciriiriya anigu su'aal baan weydiinayaa ilaahay baa mahadle waana su'aal runtii aan aad uga hadlo baan baarlamaanka weydiinayaa anigu wax la yaabo madaaca taariikhdiin qurbaha ka soo noqday dalka Jarmalka sanadii badh waxaan waday walaal la yiraahdo wacyigelinta taariikhda
Soomaaliyana kama maqalo ololaha taariikhda cid ka hadlaysa dhalinyarada Soomaalida baday ku dhamaatay cid xil iska saareysa oo Soomaaliyeed ma jirto dawladda iska saareysa habeen iyo maalin dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan runtii wax ingiriis badan u sameeyay waxay ku dhamaatay badda cid xataa xil iska saareysa male marka maxaa uga qorsaysan dawladda Soomaalida qaasatan baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed soo in la isdhaafiyo la rabaa oo ay saa ku dhamaadaan oo cid xukuumada la waayo anuu su'aasha ka saakiga baa way yahay waxa soo dhaweeyay wiilkan bismillaahir rahmaan rahiim magacay wax yiraahdo Maxamed Saali waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo xildhibaanka dawladda federaalka su'aashaasina waxaan rabaa inaan weydiiyo dhaxdalka dhigmaya xildhibaanada qurfaha runtii aan ka dhadhansaday inuu yahay xildhibaan ay ku jirto shucuurnimada Soomaaliya si ay dib ugu dhalan kartaa mudane xildhibaan waxaa moodaa in aan ku wada mashquulay barigii aan u soo jeesanay si uu dhisan lahayn ciidankii dhulka si uu la dagaal lahayn qolyahan argagixisada anigu waxa aaminsanahay waqtiyada fog 6-4 sano kabacdi in ay dalka Soomaaliya ay dhibaato ku noqon doonto maraakiibta jariifka ee baddeen har yahayeen la taagan waxa ku guri doonaa maanta waxaan rasmiyeeyay maqaal uu qoray in Masaariya halkaas uu ka qoray baddeen Soomaaliya wuxuu yiri wuxuu bartay cilmiga petroleumka waxa contract la soo galay niman Norwegian shirkada waxay u soo qaatay inuu qodo ceelal badda Soomaaliya oo markaa heshiiska waxa la galay oo lagu eedeeyay maamul goboleedka ka soo jeeday Puntland wuxuu yiri waxa la yidhi saddexda ceel badhumucdi ceelashu lahayd waa ay noqon waayeen xaqiiqatan waxaan ogaanay warbixintaada helnay in meesha lagu aasay sunta nugul yeelka oo markaasna contract ay la soo gashay dawladda Mareykanka marka maxaaba aan dalkan u dhisanaa dawlad waxaan xaqiiqaa 4 sano ka bacdi 2-3 sano ka bacdi dalkan inaan ku baabi doono oo haddeertaan baan cadeemaheeda aan hayno dadka inay u laanayaan cudurrada ee kansarka iyo cudur kale taa marka maxay ku qorsheysay ciidankii badda Soomaaliya inaan dhisano waxaana loogu dirway ajendaha ciidamada hadda la dhisayo booliiska iyo waxaan qalaa military marka xuduudaha maanta maalihin waddan baa lagu soo guuray laakiinse dagaalka ugu badan oo al-shabaabka nooga daran oo wadamada dariska nooga daran waxaa leeno ka hayaa nolosheen aan noolaan lahayn oo ah badda marka maxaa inay ka qorsheysan hadaadheen ciidamada badda jannada Soomaaliya ciidamada badda waa baabeen ma hayno dhalinyaro yaryar oo weli loo tababarayo saraakiil ciidamada badda ma hayno nidaamkii ay lahaayeen wasaaradda khayraadka badda iyo maamul goboleedka dawladda si wada shaqayn lahayd marka anagu diyaar waxaan nahay hadaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadaan nahay inta ay ka fakareysay dalkan inuu sii jiro dagaalka ugu badan kuwan inaan ku qaaday wiilasha yararka argagixisada lagu sheegay waa la soo dabi karaa laakiin waxaan la soo dabi karin aan marnaba aanan ilaawi karin suntan soo bixi doonta 4 sano ka bacdi xildhibaano dhalinyaro ah tihiin waan rajaynayaa inaan caruurtiina ku soo celisaan deegaanka anagu ma haysano baasaboor kale baasaboorkaygu iyo meesha u dhalanay waa dalkan marka bilfadlikum waxayna ka codsanay inay ajendihiina ugu horeeya ha dhegaysaan door qaabkii lagu keeni lahaa ciidamada badda Soomaaliya loogu socon lahaa annaga oo dhalinyarada jaamacada hadda dhigatana diyaar baa u nahay inaan noqono saraakiisha ciidamada badda lana dagaalano kuwa dagaalka lagu soo qaaday aad iyo aad baa mahadsan waxaan soo dhaweynayaa gabadhaas oo iyadu su'aal qabta maamadu kamintiyo wadaa aan maraynayaa anigu baarlamaanka halkeen maalin waxaan ir baarlamaanka oo bisinkaan idin hayaa badbaadada noo gasheen baan u baahanahay boorki aan naga jafteen baan u baahanahay booli qaate oo la baacshaan u baahanahay dawlad loo wada garseeyaa u baahanahay badane Soomaali weyn baan u baahanahay hadda golasho oo loo adkeeyaa u baahanahay xildhibaankii baan codkiisa daba joogaa wuxuu yiri madaxweynaha ala madaxweynuhu waxba ma yeelan karo mana laha wax waaleeyay madaxweynuhu laakiin waxa weeye haddayda idinku dawladda labadiina xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka ee golaha shacabku aydan idinku anaga idinka nabad tashaa golaha shacabka tan idinka nabad tashaa haddayda idinku la qaban oo hareerta lahayn
oo wax la waxaynay oo wax walba aydan ogeyn madaxweynaha hebel baale haday noqoto waxba kama jiraan adeer dawladda xukuumadda iyo baarlamaanka umada iyaga mas'uul ka waxaan ka rabnaa waxay horta isla ceshaan baan ka rabnaa oo waa boolasha oo loo adkayay u baahanay xilligan markii hore hadda saa yeesheen tan kale madaxweynaha xabad baan iyo isaga caawa halkan ma fadhiyo sheegina iyo tiisi tan kale fadwa diriya codsatay laakiin way iska oranay hadda fadwa diriya dad ragu ma codsanay gabdhaha codsaday marka madaxweynaha tiisira waa ugu daray fadwa hadday codsatay madaxweynaha waxaan niri maxamed soomaali magaceeda sare u qaad siriga u yeeri soomaalidii dhammaan 18 gobol aan sagsaag lahayn siisowgii bari ka dhoofaa sadcaal ku maro seerihii laga baxo iyo soohdintii xumayd tuugadii surun gasha iyo saaqadkaba la xiro kuwii kala socmayay soorta wada cunaan sabadaday degi jireen saafi wada noqdaan sabuulka iyo beerahaynii la wada sarcado waqooyigu calankay saareenay saacidaan suuga iyo qaruxu ay saacad wada haraan sadanada u qabatay soomaalidii u bogaan sinaan ku hoggaamin sarma seegta aan lahayn horta habeenkii la doortay muu soo tagay duraamurkaasi waa u soo tagay telefishin aan kaas ahayn caawa kama sheegin telefishinana mata waxbar iska gur ku jiraan ahay waxa weeye tan kale oo su-aasha waxaan sheegayaa maamul goboleed baanu nahay annagu dowladdiina federaal baa laga dhigay soomaaliyana federaal baynu ka dhigannay federaalku waagii hore hadda degmooyinkii maa la dego 14 degmooyinkii maa kuwaa laysla qaybsado maa kuwaa laysla qaybsado maahan hawsha maamul goboleed walba degmooyin buu leeyahay waxbuu leeyahay haddana maadaama maamul goboleed la sameeyey waxaan u baahnay dastuurka in lagu daro xuduudadii soomaaliya ay goboladu lahaan jireen 3 gobol iyo 2 gobol oo la israaciyada mid walba xuduudkeeda in laga qaado dadka intii isla degi jirdhana inay isla degaan si ay halka uga soo baxaan oo wax ugu yeeshaan annaga marka dadka iyaga xabar guryaha ku lahaa dadkii deganaan uu guryaha ku malayn meel deganaan jirin halkaasay ku yeelanayaan halkaas deegaankaasay raacayaan kuwa annaga nala dega kuwii dhulkan kale degi jira maamul goboleedada degi jira hadda la sameeyo tirada badan qolo walba inta xuduudkii gobol walba xuduudka hadda waxa way annaga ay Puntland baan degmadaas ay iyo degmadan garow soo garow la iskuma wada yiraahdo haddana tuulooyin baa ku hoos nool ku jira xalayna tuulooyinka tacayl baa xukunta intaana garow waa xukunta xuduudkii Soomaaliya la sameeyay ma wax kadib la sameeyay xuduudari hal la soo celiyo dadka intii wada degi jiray hal la isu soo celiyo nidaamkii hal la isu soo celiyo an waa war nabada jecel baan ahay waagi horena waxa la yiraahdo jiray macaankii baa ku jiray laakiin macaankii duwan jiray dhawaa dawladda Puntland baa dawladda wax ka dhisay igoo horeysay alaanana wali waa taagan calan sida ta Puntland la iga yaqaana wilina waa shaqana waxaan jeclahay Soomaaliya meel isugu wada timo salaam aleekum dhigii dhigii gudoomiyaha ina soo xiri doona su-aashiisii isla weydiin doona raxmaanka wala si fiita atfiita la ko fiita yadni nay waxa dhacay ma yadaa waagu hore wax walba fa jireen hadda xilmaanii federaalka jooga luufa ma jirto oo su'aalad baan weydiinayaa barnaamijka tobnaad oo hadda meesha fadhiya Soomaaliya waa ilaa intii la burburay 9kii baarlamaan oo idinku horeeyay waxay ku guul dareysteen oo dastuurka ku qoran in magaalada Muqdisho loo sameyn doono maqaam gaar ah kan baarlamaan ahaan maqaamka gaarka ah inuu sameeyaan oo noqoto magaalo Soomaaliyeed markii magaca uu de Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed waa sax laakiin say ahaan jirtay xeer lagu gudbi doono bay idinku jirtaa maxay idinka qorsheysay mise wadadii ku hore raacaysaan waa su'aal su'aasha labaad waxa weeye 275 golaha shacabka weeye oo ka yimid dhammaan Soomaaliya waa isku dhufantii maadaama aad tihiin dad isku dhufan oo Soomaalidii dirinay oo dhammaan ka kala timid Soomaalidu ka timid maxaa idinka maydi qorshahan baa idinku jirtaa inaad sameysaan dib u heshiisiin dhaba oo idinku waa socda goboladaas la dhana aad tagtaan oo idinku aad hoggaan ka noqotaan Soomaali inay dib u heshiisiin labadaas ay la goobayteen wana si aan xiyaasho Bismillaah, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Magacaygu waa Suad Saalax.
kuma dheeraanaya xildhibaano laba su-aal oo koobkooban baan idin weydiinayaa mid waxaa la xidhiidha maxaynaytan dastuurka caawada laga hadlayay oo maaragtay digweyiskiisa iyo sharciyeyntiisa iyo maaragtay waqtigiisa marka dastuurka marka la gabagabeeyo oo maaragtay la qabyo tiro qabyo qoraalka hadda yahay laga bufo ma idiin qorshaysan tahay inaad afti dadweyne la qaado oo dadka shacabka inta la baro dastuurka oo ay maaragtay loo soo bandhigo afti loo qaado haya maya ahoo maaragtay aragtidii dadweynaha hadhowta wax la wadeelayahay si uu u noqdo dastuurkaasi oo qof walba soomaaliya oo qaangaara ama maxay ahayd tenicoly age buu cayimayaa inuu maaragtay xuquuq u yeesho inuu codayn karo marka dadkaasi dad beri ka maalin mustaqbalka ayaamaha soo socda dad ku yeelan kara maaragtay dastuurka kalsooni ku qabi kara nadaamo baa jira dastuurada hadda puntland-keed oo kale lagu ansixiyey oo ah in la sameeyey maaragtay dad guddiyo dad la soo xulay maaragtay oo aftida qaada oo shacabka dad laga soo dhex xushay si kastaba lagu soo xushay laakiinse an maxay ahaytayn waxaa ka laga jeclaan lahaa iyo qof walba muwaadin oo halkan maanta jooga ama ku kaloo ka maqan meeshan ba uu jecel yahay inuu isagu yacni foodkiisa ku dhiibta haya maya kalsoonina uu ku qabo isagoo bartayna loona sii diyaariyo marka hore su-aal waa taas talabaadna waxaa weeye caawadha waxay ka hadlaynay iyadana arrimaha maxay ahayteen amniga iyo maxay ahayteen dib u heshiisiinta iyo dhibaatooyinka ka jira iyo dhaawaca dadka soomaaliyeed soo wada gaadhay marka dhib kaloo baa jirta caawaan halka marna qofna soo xusin oo lasoo hadal qaadin taasoo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha maxay ahayteen waddanka gudihiisa dhaqaalaheena wuxuu ku xidhan yahay import oo maxay ahayteen wax walba oo aynu waddanka isticmaalo hadday dawan tahay hadday cunto tahayba waa lanoo soo dhoofiyaa waxa keliya aynu samaysano waxaan u malaynayaa dawanka ugu yaryahay waxaa weeye biyaha haddaynu horyaalno waddanka productionkiisa warshadaha kama jira gobolada waa biyaha waxa kaloo dhan waa import oo lanoo wadamadan aynooga soo dhoofiya waxyaabaha la soo dhoofinayo dhibaatooyin bayna ku hayaan xanuun oo maxay ahayteen dadkii waxay ku keenaan maxay ahayteen wax malaha quality control waxay yihiin iyo wax laga soo sameeyey iyo qaarkood china waxaaba laga sheekeeliyay inay bariis ay soo sameeyeen plastic ah oo wadamo africa qaarkooda maaragtay markii la tijaabiyey inay maxay ahayteen dhibaatooyinka la arkay inaga wax rugulaysganaya malaha oo maaragtay qualitygooda eega marka maadaama idinku halka ka joogtaan dadkii sharci samaysay ee sharciga sameynaya oo maaragtay goryihii shacabka oo maxay ahayteen sharciyada sameynaya wax ma idiga diyaarsan tahay quality control dadka dadka aad ku qaanta rooshaan oo maxay ahayteen aad waxyaabaa ku rugulayd garaysaan ma idin qorshaysan tahay iyadana waa mahadsantihiin yay su-aalaha taasay waxaan siinayaa su-aasha u dambeysay waxaan rabaa inaan soo gabagabayno kabacdina jawaabahaanu gudbino xildhibaanada bismi illahi raxmaan raxiim xildhibaanada federaalka iyo gudoomiyaha gobolka waa salaamayaa kolley su-aalihii waa la dhameeyaa an umalaynayaa waxaan rabaa su-aal yaroo aada u kooban inaan xildhibaanada weydiiyo su-aashaas waxa weeye baryahan waxaa meediyaha ka hadlayay nin xildhibaanah oo laga soo masaafuriyey jubbaland ninkaasi wuxuu sheegay in laga soo masaafuriyey jubbaland oo dowladda jubbaland soo masaafurisay waana xildhibaan hadalladiisina waxaa ka mid ahaa xataa qaylodhaan uu diray dowladda federaalka marka waxaan oran lahaa ka xildhibaan ahaan xildhibaanadeena qaranka ma la socotaaniin ninkaa xildhibaanka uu soo masaafuriyey iyo ma aqaan soomaaliya dhexda laga masaafuriyey kolle ma jubbaland sacuudi carabiya noqotay haddaan uma aqaan marka haddii aad la socotaan xildhibaankaas maxaad ka qabateen haddii aad hadda kugu qabtaan hawshaas wixii aad kaga gudboon baan maaragtay ka weydiinayaa in yaroo kalaan ku darayaa oo ah arrinta ugu weyneed oo caawa laga hadlayay ugu badan dadku hadlaya waxay ahay arrin dastuurka marka dastuurka anu waxaan u malaynayaa anu saa aaminsanahay dadkii kasoo shaqeeyey dastuurka runtii dastuur laga fiirsaday ma ahan tan hadda ugu dambeysay oo xeerilaaliyaha hantidhow laba qodobba midna wuxuu qoraya in golaha wasiiradu ka qaadi karaan xilka midna waxaa qoraya golaha baarlamaanka ay ka qaadi karaan taasina dee dastuurka wixii lagu kala nabadgelaya oo lagu kala badbaadaya haddii isagii uu contradiction yahay oo iska hor imaanaya haddee tala soo jeedin weeyad waxaan rabaa in xildhibaan ahaan fariinteeda inaad aada u dabtargelisaan oo guddiyadaas isku dhaftaayo baarlamaanada iyo guddiga madax bannaan ee ka socda hawshaas in aada loo dabtargeliyo oo dastuur ruux badan oo ummadda soomaaliyeed anfaca oo ma garanaysaa nidaamsan oo hal meel aba socda aan isku hor imaanayn in la dabtargeliyo waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. كنت أدعين لي وضتشي لأخورة طبعاً أمسكة أخورنا سمسان سؤالوا إنت بضل مسكسوا المقرى أيام وسؤالوا هو بضل السويديني وحوية نقام كعاصمة نقام كعاصمة سيدة الطور حسان مروا بكيسوكا بالعميتي فضاشا قرق لسميي وأيو مدام تستوكا فضل لكم وكم القارية أي أوليها لاسحين لكم نقام كعاصمة وحبها هي إن حال كارها لغو سميئيو سيدا عين نقونيسا ما مقالا السنطرة أو دولة صومالية استيديد وغاو دحسين نقونيسا ما يلقود إلا تتكار بدوري يعني دولة قبرية كارها نقونيسا وكارونتي مقام كعاصمة وحنكو آتي كنت حسنا إن شاء الله تعالى أتندياشا بارلمان كان هو جيندو وكفرد غلبات وانواحا وقبضان إجودي مصال نقونيسا يونتي إن خيرات كتلك خرج كذلك سيدا اللي ما نديقه هاي الشيء جن واحد من اللي بعدي ما قرر إنه قص إنه قصها وحاس أردن أن كودو دودين إنه حصل لي وأهرمتي دستوك إن دستوك كمل كان كلا سارة وإن دستوك رتاح هي أو ذا عائلة هاي فترة لك أو دولي هاي ما مقبلاتكو خيرات سيدا بشيري قصم يعني خيرات ما مقبلاتك سيدا وأول قيمة سوقت إلى فترة لك فضل على الخيرات السوق السدي لوسو بين لحد الترانسليشن لوسو سمي لها فضل على لوسو بين لها مركب واحد سوق السدي وحواء تستوكا ووكوهم مثلا النويدية ولكن أحمد حلوان مهد سوقنا رمتي سلاسو عشا سنويدية وقنطة خيرات كاها يو سعاش لبعض النويدية واحد تسقى قبسي مع ملاذة iyo dawladda federaalka iyada mar hore waxa uu ka hadlay aad baan runtii ugu dheeraanay waxyaalaha hadda sahlaya baarlamaanka tobnaad ee isku xirka runtii doorashadii dawladda deegaanka in la yimaado waxa kamid ahaa in bal state federaalku isku xirmaan waxa bariga hore sala socoteen oday dhaqameed baa xamar la geyn jiray in xamar joogo qori jiray aan walaal garowti ugu soo noqon jiray bay dawladda ugu soo noqon jiray kiswayda iman jiray لكن هذا تنوح كنتي استيتس كي نسوق بيو حلبان ما تلا قلت لنا أن الجرو ولا إحنا لا يدور طو وأنا قد ما أنتمي وأنتي وترشي على الرأس وين أنا وحي لا يوحي على أنا يوحي بانتي وطمان وقادر لنا وضيع شد شرفت ذا أنتي يا جماعة نسيني لنا قرب شوكتنا أنتي ونو نو نو ما بدنا قرب ودد كشوكي ونو كشوكي أنتي ونقصران أنا وصل الله سبحانه حكم هذا برلمان كفوت لنا كروا كتير جاي هالك أنا ليك تري مركا واسكتشنا لما أنت يو سد على صاحب كي صديق سكان حوجا وكره نجيل ليا مركا رمتي الروح تري يو بنصري كوا كده وجيان تتكشوا لنا ويديني وارن ودواتي كتير كم تاني مركا وين كا مركا لني يرانا مركا واحد صدنا دوندي ولي مدافين حمر حمر بيقولك أنت way xamar waxa uu baatay markoodii nabad gelyada la shaqeeyo sida aad sheegtaan muqaamkeedii xeerkeedii kaarka in loo sameeyo dawlad goboleedyadii iyo dawladda federaalka inay wada shaqeyn sameeyaan waxaas oo dhan waxa sabab iyo hooyo waa dastuur ka shaqada taala waxaan ku soo xoorin lahaa inaan ka wada shaqeyn dastuurka sidii si wacan loogu lafqur lahaa una noqdo dastuur afti loo qaado oo dadweynuhu sida horta loo sheegay noqobas labada qodob ka jawaabay gudoomiye Umar su'aashu soo jeediyay oo iyo su'aashi tahriibta iyo su'aasha badda Sidiiq way ku socotay qaybay dad baan ka qaadanayaa kooban laakiin Sidiiq baan u deynayaa hadii la helmo arinta gudoomiye Umar soo jeediyay horta wax rabaa wax yar ma hore waan u sheegay Umar labada qodob hadda uu sheegay oo Umar anagu noo soo xirir jiray gudoomiye ma hayo idinka marku idin la hadlayo anagana wana la hadli jiray oo aad buu la hadli jiray waan ku aamaneynaa marada
labadan su'aalood oo keenay baarlamaanka tobnaad oo ma ku guuleysanayaa inuu sameeyo maqaamkii caasimada faafilaya Soomaa mid dabcan baarlamaanka tobnaad soo saarsha maahdiga ha baarlamaanka tobnaad waa runtii horta shuruucda weli lama gelin waxyaalihii loo baahnaa in waxyaalaha qaybta laga shaqeeyo waa idiin sheegnay markii hore waxa lagu jiray doorashay ahayd hadda kal fadhiga dambe oo furmayaba waxa la bilaabi doonaa waxyaalaha muhiimka marka in la galo waan isku dayi doonaa haddii ilaahidma waxyaalaha aan sixi karo inta aan la gaarin dabcan dastuurkeennana innagoo dhan baa ka wada qayb qaadanayna inaynu samayno dastuurka waxyaalaha laga saxayo intaa la gaarayna waxaan isku daynaa wixii waajibaadkayga inaan qabsano haddii ilaahidmo waana isku daynaa inaanu si fiican aanu kolle wax soo kordhin doono oo dee haddaan hadda samaano annagoo 12 aan gaarin laftigiina waxa laga yaabaa inay istiraahdaan waa maal laakiin waan aada baan u dadaali doonaa inaanu baarlamaankii sagaalaadka xoogaa aan waxyaalo badan ka bedelo waxyaalihiisii horena waa u sheegano malaynaya su-aasha labaad ahayd 275 xildhibaan diyaar ma u yahay inaad heshiisyada ka qayb qaataan horta guddoomiye aad baa ugu mahadsan tahay inaad ka fikirayso dib heshiisiinta soomaaliya oo rasmiga weli inaan la gaarin oo la gaaro oo laga shaqeeyo dabcan soomaaliya dib heshiisiintii dhabta ahayd weli ma gaarin taa waa in la ogaadaa sababtoo ah weli de magaaladii muqdisho laga soo dhaqaaqi laayahay dowladdii hore iyo dowladda hadda inkastoo waqtigeedu kooban yahay horaan u sheegay waayo soomaalidu marka waxbay aadayaan weli eedda aan iska ilaalino ilaa nimankani ay time roon qaadanayaan ilaa 6 bilood iyo wixii la mid ah iyo wixii ka koreeya sida soomaalidu u barteenna macquul maaha oo iyagoo 4 sano soo jooga waxay dhahayaan waqtiga ay ugu yaraa 4 sano waqtigu ma yara 2 sano iyo sanado ma yara xataa laakiin 6 bilood oo ugu horreeya horta aan fiirino laakiin dabcan baarlamaanka ruuxiisa waajibaad baa ka saaran inay dadka nabadeeyaan taas waa ka hadalla guddoomiye aada baana kugu mahadinayaa inaa arrintaas soo jeedisay talooyinkana hadda waa ku darsan doonaa laakiin horeyna waa uga hadallay oo xildhibaano gobollo kale ka soo jeeda waxaanu ku heshiinay markii dambe oo kal fadhiga kale noo xirmo inaanu samayno sidan hadda aanu samayno inaanugo badan aanu gobolladii ku soo noqono caasimadii iyo magaalooyinkii kale oo Puntland iyo gobolladii kale caasimadahooda sida Galmudug iyo Jubbaland iyo meelaha Harshabeelle waxo dhan inaanu marro dhammaantood oo marka aanu maaragtay samayno inaanu bilowno anaga ruuxayagu dib u heshiisiintii arrinta sucaad arrinta dastuurka oo maleydiin in loo codayo dabcan dastuurka marka la soo diyaariyo oo uu soo maro cid kasta waayo dastuurkan la diyaarinayo ama dastuurka saxiddiisa ama wax ku darkiisa ama wax ka dhimidiisa ama si la doonaha loo dhigo kelmaadku soomaaliga uu soomaali u dhib badan yahay siyaabo badan buu laakiin si kasta oo loo dhigaba muhiimadda waa in dastuurka waddanka oo rasmiya la helo oo markaas loo codayo sida hadda uu ku socdo dabcan sida aan ognahay anaga waa afti dadweyne in hadhow dastuurka lagu ansixiyo marka dambe ma aha in baarlamaanka kaliya uu codayo laakiin wixii duruufa ay keento sidii hadda ka hor waxba laga hor dhicmaayo teenka dowladda sababta innaga ciladayna haystaa waxay tahay dadka hoggaaminta qaata waddankeena dabcan eedaas kuwan hadda cusbi hadda iska dhaqaan waa gooni laakiin ciddii waddanka soo hogaamisay oo ka horreysay iyaga dhammaantood waxay baryayeen dowladda shisheeye dowladda shisheeyena waxay dhahaan waxaanu ogolahay intaas iyagu iskuma tashan waxay isku tashi la yidhaaha lama samayn hadday isku tashi sameeyaan oo dadkooda inay iyagu aanay dowladda u weydiisan inta dadkooda dhaqaale uga ururiyaan ay afti dadweyne gaarsiiyaan waxaan u malaynayaa wax hortaagan inaanay jirin laakiin haddii hadhow international communityga la baryayo sida ciidamada soomaaliya u dhaheen laga bilaabo ogeda maantalato la isku qabsado waxay dhammaan dowladda ku micnayso ra-iisul wasaaruhu ku micnayeen inay tahay ama madaxweynuhuba intuba ay sheegeen inay tahay laga bilaabo oo macno aanay ahayn tiradii 18,000 awooddaana ku salaynay bay dhaheen ama shir London ha la yidhaahdo ama meel kale ha la yidhaahdo meelaha kolley la tegayo loo baryo tegayo bayna ka socotaa marka taa hadday ka xoroobaan anu waxaan qabaa afti dadweyne dastuurka inuu ansixi ku fiicnaan doonaa taasna waan sugaynaa waqtigeena sugaynaa hadii laakiin annaga ka baarlamaan ahaan maada aan ku metelo waxaan aaminsannahay in dadka soomaaliyeed wax ay wada leeyihiin inay samaystaan oo dastuura dabcan su-aasha kale si cad baana u qoran su-aal kale weydiisay ugu dambeyn arrinta tahriibta oo iyada waxaan ugu dambeysiiyey waa ka horreysay laakiin waa arrin weyn weeyaan waa masuubo qaran oo runtii
المهم عاد بونا ولال كان أنت كشيكي إنه كسر نقطة جرمال عاد بقوم هالسنة أنا ولا بتقول دي أسبرانا حال لكن هذا ما أهين ثم سيدات السنة أود ميسي أود إن كان شوقي ولي بعد سيدات السنة أود ميسي أما سجال سنة معني راهلو and بنتي لما بنشوف أود إن كلا روا تكتيجي سومالي أنت هذا كله and طبعا وقت يدي وهذا واحد دقينا نوروي تانا أود إن كسر نقطة and راحوا تيجي أما قحو مركز تو كذب بدنا مركز كذا ميسى طبعا هذا دتك قحية ولا ما يرضى هيدنا واحد يسكلا طبعا دتك مسؤولية ده هي أو أي كم يديهين and برلمانكو هيد واحد وكويا لنا يا دولة ده دورته واحد وكويا لنا ليس عدي وهرب وسوي شيء يصير واحد وكويا لنا ليس ما ملك الجبل ده واحد وكويا لنا أو مسوى قرن ولا هم اللي وده بعديه يدو هيد أنا كسرين لأن يرضى روح هذا هيد بلي سألتوا هذا سيدي هو معها قف من تصعد واجي هو التلفون مجري ما ركتي تي في وحيانا هذا قف كست واحد كست ووجي هاي مركا دينا يجينا مركا لفيري لفتي وذوادد انت حاري أهم وحلي راه ذو ندد سيدي لي يوجي فنتي قفكو مثلا دتكو حول ما أنا صار قبل دتكو حوله حولها العليا وحري انت الوحر يلي راه ذم يلا ده خلاص مين لكن مثلا انك بوصاصه دك حبتي هذا انتو على ركض لو فيه السيلج لو ما حري كريه حول الودي يوما هذا نبض كل ما نيا كان تلياري هذا ياما هذا يمشي اللي رام حي أهيد يعني السودان والليبيا وكسي دريا لفتي هذا وحلا ربع وعي جلين ولي بعده هذا وصوارت أنا روح أقوان وان قحي وتهريب وان قانا مركا إنك الصوت ده وحست عن دامين وسيلة هذا وحيهين تعالوا كانوا عاسا أن القادم كريم قف كمركا وصو على دول كنا سان ما أهين ده قال كسوكي مركو دعي يو هذا اسكوميد ما هذا إنه ما يربطنا ولا شيء غير سنكر وجه هذا قفك بنت لك قطع حياة مسوما لك قطع حياة أما حتى قطع حياة مثلاً مقدسه ملك استوى قطع حياة وحيارة أنا بتبادل كريم باجرة مثلاً قاري هل كلا صور لي أو لقوق قطعي لأنك ما بتبادل كلا مسؤول هذا الموضوع عيد كلا هذا الموضوع لكن واحد استلوا قبيل سود اللي يامي جيران ودنا كلا عربي باهي مجفتو ما كان واحد نورا لها مسألة تهريبته ومسألة بها وعي قريم هي مسؤولية دمان تين وضع مسؤولية دناسان وشاعي والوكلاء وين يه دولة دوحة على ربعين وسماء سقر شيء لأن يرادوا كل جوجسوا واحد أبوه بدنا نقول جوجرة قبيلة دوين الله دجال ما هم بأطراف تام سابت وهذا إنه مركنه هذا إنه قبيلة دمنه كهذينا ده مثلاً مرة وين الشغل لكن إن دولة ده يوم الحوينا يرئيس الوزراء الحوين هو قبيل افتيش هذا قبيل في ريو اللي راه قبيل يوم رئيس الوزراء قبيل سووا نقدم الحوين قبيلية مرك واحد قبيل كم هذا معنى يوم أنا سكده إنه مركب أو قبيل كنت أميال سكده إنه إنه قرن كشقين تاسع تهريب تنو كوبت بعد ساعة عبوش لنا يردنا أما عقل لنا يردنا وأين يندوينا يبون يستوية وأي فهمان إنه ولا الكوري اللي أنتوا نلاش وصعدنا ونلا اليوروبي يوروب قف تجي أما مريكان قف ككي ما أما تجي وقرمية مراها وح نلاش في عن أو يوروب أردن مثل أمان ينولوا يبا وطبعاً كيسنا وجود ما يسوي حي تهاي ماشي هاي ستين نلاش and wadan ka ugu farxad badan ama ugu dhaqaalaha badan hadana qofka de u tahriibo oo galo ogtiin dibta haysta hada Denmark iyo Norway meel inta laga hadlay laga soo celinayo qaxootiga maxaa marka uga baahan tahay dhulkaagi beerad haysta wadana haysta waxa soo marka arinta waxan qaba tahriibta ah waa arin u baahan inana nagooda mikooda hadalo en waxan ku soo xiri lahaa mesela fiiri aqliga tahriibtu ka iimaanayaan waxa koow ka ah إننا فهم سنين واحد بدنا لغاية شقي سنين جرا. بيريه باكم إذا حوله باكم إذا حوله إن هذا ورد ماني أورج ورد ماني يان. نينك بقول نف عالية نقدا أما بقول نف أما ثمن نف وجيلة. وما بعنا نلش يسوي واحد وبارك. هذا مثلا مثال بعد سنة جودية جرا بارنامج. صعب كسيدي روحه قال يان. جودية دفاع. سي سماد وواد قال انتاسي وبيش هوا قاعد وواد. شرمارك روحه قال جودية حراسات. أنا واحد قال جودية بيراها يحنان هذا حوله يان. iyo kolomisiga puntilan aniga iyo shakriya ku jira ila wana puntilan laga doorto dabcan waxa loo yahay maana jira oo ayaanti baarlamaanka la sheegayo gudiyada meesha ugu badan oo la doorto waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda wax leeyahay gudiga arrimaha dibadda iyo gudiga waxaan maleeynaa afar gudi afarta gudi baa xilimaanada oo dhan la codsaday ugu badan 900 ama 970 anigu waxaan codsaday meeshaas لأنه واحد عام من سنة هاي حولها يبيرها يكلون
inay yihiin waxa laga shaqeysan karo oo dhalinyaradana in lagu jahay u baahan tahay, sababtoo ah dowladda ama guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo ama guddoomiye wasiir ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare waxa noqon karaa waa qof-qof 12 milyan oo qof ma noqon karaa inay intaasoo jeegooda qabtaan. Marka taasna ha lagu darsado wacyigelinta. Hadda waxaan bilaabi doonaa kambeyn ku saabsan in dadku Soomaaliya waxa ka jira wax la yidhaahdo dabcan maadaama mas-uuliyadda jirto ma rabo inaan cay ahaan u yidhaahdo, laakiin xoolaheenna iyo dadkii reer baadiyaha ahaa sida loo dhaqdo xoolaha ma garanaya. Sababtuna waxa weeyaan abaar bay hadda ka soo baxeen, balliyadii biyihii ka soo dhacayna waxay ku shubmayaan badda Hindiya, waad ogtihiin. Lugaal hadda biyihii ka dhacay waxay ku dhaceen badday ku dhaceen ayli meelahaas kaga xirooday. 6 bilood ka bacdina haraad buu dhimanayaa. Caqliga marka u diiday inuu barkad yar haddaanu hay-ad helin ama meel kale helin isagaa wadan kara, waa in la baraa. Marka caqliga inay ka faa'iidaystaan, hadday 10 qof ka kooban Soomaalidu aad baa wax loo dhalalaabay, alxamdulillah waa la fiican yahay. Reer 5 qof 6 qof ka yari ma jiro. Odayga iyo 5tiisa wiil hadday garweyn iyo badiil qaataan, barkadu qaada 100 fuus Soomaaliyeed samaysan karin, samaysan karaan. Wuxuu marka ugu baryay maalmo booyad ka bixiyo $600,000. Macnaha waa masaal aan soo qaadanayo. Waxyaalahaas iyo tahriibta iyo waxa la midka ah waxay u baahan yihiin kambeyn inaga nafteena aan qaadno oo wax la yidhaahdo beel caalam iyo waxaan u baahanahay in nala caawino wax aynu ka baxno. Arrinta kalluunka iyo badda, saaxiibkay waxaan uga tegi doonaa Sidiiq, laakiin waxaan rabaa inaan hal sheego. Wax kastoo internetka lagu arko run maaha. Hadda ninkan dhalinyarada ah barnaamijka ninka Masriga uu ka sheegayo waan akhriyay. Wax saxa maaha, wax micnaha la dhihi karo waa sax qoraalkaas maaha. Marka inagu intayna la boodin sunbaa la aasay iyo waxbaa meel la baalkeeyey, waayo haddaynu hadda nidhaahno sunbaa la inaaso inaan sidaba u ogeyn inagoo dhan beri wada suuxayna waxaan mooda inaanu sumaysanahay ama xanuun iyo xanuunka waxa ugu badan laga qaado waa arrin hadaaya ay gabadh gabdhaha ka mida ka hadlayso oo waxaan faalma diri miya ahayd mise cuntooyinka controlkooda. Waxaynu hadda jirooyinka ka wada qaadnay waxa ka mid a waxyaalaha aynu isticmaalay anu saan aaminsanahay waxa ka mid a waxyaalaha qaybtood oo aan si mas-uuliyada loo samaynin oo masalan magaalooyinka qaybtood waxaa ku yaala warshado mamnuuca inay ku oolaadaan, waad ogtihiin ma sheegin. Dadkii bay ku dhex yaaleen, sun bay ku dhex beerayaan. Marka midda inagu qoraalada ama Masri ha noqdo ama mid kale ha noqdo uu qoraal u qoray, intaynaan si dhaba waxyaalaha qaybtoodna way jiraan dabcan. Macnaha ma lihi sun Soomaaliya laguma aha soo malihi, laakiin waxaan sheegayaa qoraalada qaybtood ama wax kastoo internetka lagu soo qoriyay inaan run u qaadan. Waa inaynu si cad oo mas-uuliyad ku jirta u baahraa wixii ku saabsan xaalufinta badda lagu hayo iyo laysamadooda iyo ciidan bad maxaa loo san waayay. Sidiiq baa u tegaya maadaama uu yahay uu isaga ugu diga difaaca ku jiro. horta aad baa idinkii mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga aad gashateen. Su-aasha badda oo guddiga difaaca qoseysa waa ka jawaabi doonaa, laakiin mid yar oo lagu ceshay maqaamka magaalada Muqdisho. Dastuurka cutubka 1aad qoraalka 9aad waxa uu leeyahay maqaamka magaalada madaxda dowladda federaalka waxaa dib u eegis loogu samayn doonaa waxaa go-aan ka gaari doona marka dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, waxaana sharci ka soo saari doona labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka taas waa maqaamka dowladda halkaas maqaamka magaalada oo magaalada Muqdisho ama magaalada ay dowladda federaalka ka dhigi doonto caasimad. Wadamo fara badan caasimada hab dhaqaale ama hab kale way bedelaan, sida Nigeria ka mid ah, Malaysia hadda ka mid ah, Nigeria waxaa jirtay Lagos, Abidjan ay geeyeen. Marka magaalada laakiin Muqdisho waa magaalo maaragtay oo hadda ku filan oo handle garayn karta macnaha, laakiin again qodobka 9aad ayaa qeexaya oo ah maqaamka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sharci gooni ka saari doona labada aqal, waxaana go-aan lagu gaari doonaa dib u eegis marka lagu sameeyo dastuurka. Marka taasaa uga baxaya midda kale aftida su-aad su-aashaas oo xildhibaanada xildhibaan Sharmaarke iyo xildhibaan Cumar ka jawaabeen in afti loo qaado haddii mar ahdi la galo dastuurku waa ahdi ama ummad markay wax ku heshiiso qasab marka dib loo eego oo la hagaajiyo oo ummadda la weydiiyo
wasiirka dastuurka waa nin saaxiib aan nahay oo qaali ah, waxaa hadda uu kulamo fara badan uu qabanayaa dumarkii la shiraayaa, dhalinyarada la shiraayaa. Waxaa rajayn doonaa inuu maamul dowlad goboleedan uu gaari doono oo dadka la weydiin doono talo, markaas ahdigaas aan soo saari doono. Dowlad fiiri adduunyada man-made constitution, wax dastuur umadi soo saara dastuurka ugu fiican fiiri, waxa binaadamka ilaahay kitaabka qur-aanka dee wax lamida ma jiraan. Man-made wax macnaha dastuur lagu dhaqmi kara ugu fiican adduunka Mareykanka ayaa iskale United States Constitution and the smallest manuwiri intaas leegya wax yar ma garad. Marka dastuurka haddii Soomaaliya dastuur macnaha markaan markii 1787 ee Philadelphia ku qabanay conventionka waxay muddi qaateen, way fadhiyeen, iyagii ku qaadatay fikrada isdhaafsiyeen. Marka aniga dastuurkeena taa inaa inta naloo soo guuriyo oo saa ogtihiin dastuurka Soomaaliya degana oo kubeelgaarka 60 million dollar ku baxday, 60 million dollar. Marka meelahaas marka qaar waxaa fiican mataa dastuurkeena aniga leenahay waa anaga aan waana leenahay, laakiin in ummadda Soomaaliyeed aftina qasab ay noqon doontaa. Su-aasha ku saabsan quality control waa mid aan ka helay su-aal nabadiisa. Soomaaliya ku jira waxaa weeye anigi qof walba wuxuu yaqaan ka hadlaa moogta. Haddaan su-aalooyinkaygii markaan analogy sameynay ama markaan su-aalo sameynay, haddaan Mareykanka soo qaatay ilayaabina nolosheed inta ugu badan baa Mareykanka soo qaatay. Marka taas ayaa keenaysa qofka meeshuu yaqaan inuu talo soo qaataa. Waddanka Mareykanka waxaa jirta Food and Drug Administration, FDA, Food and Drug Administration acti oo Congress ka mid ah oo la baasgaray ay ku dhaqantaa. Marka waxa waddanka daaweynka imaanaya iyo arta daawada Mareykanka waa very qaali, macnaha daawada Mareykanka daawaynka ku qaali sameyn kaas waa la hubinayaa moogta in daawada daawo sax tahay. Annaga baarlamaanka 10-aad waa fadhinaa, waa inaan qornaa shuruucda lagu hagi lahaa quality control. Waxaa waddanka soo galisay kaas run waaye, waxa qof walba uu aqoonsanayaa. Laakiin tan turkeedan enforcement-igii oo looga baahnaa dowlad goboleedyada ama custom-kii inay maamulaan ay hirgeliyaan in la hirgeliyo weeye. Waxaasna waxay ku imaan doontaa waxa dhan la isugu soo ororaysa, isku soo ororaysa waxa weeye arrinta dib u heshiisiinta laga shaqaysiiyey. Labadeena 1975 xildhibaan oo aqalka shacabka ah iyo 1984 aqalka sare ah, waajibaadkana saaran waxay qof walba deegaan doorashada inuu tago, ummaddu kala dhacsiiyo in Soomaali wadajir ay wax ku noqon karto. Waana wax midda maanta halkaana keena ah inaan isku fikir isweydaadeersanno, ilaashanno wax naga dhexeeya. Marka middaas quality control taas aan ugu baxaya. Midda taariibka ilwaan cumar ayaa ka hadlay taariibka sababta ugu weyn oo dhibka keenaya waxa waa rajo la'aan weyn. Rajo la'aan marka ummadda rajo la'aan noqoto, dhalinyarada Soomaaliyeed maaragtay intay iskuuladii kasoo baxaan oo qofkii shaqo waayo niyadda ka jabto, marka waxay noqonaysaa inuu dibadda raadiyo. Laakiin waxaan mar walba halkaa ka fariinaa waxay tahay naftaada inaad khatarta u gelisid qurbo annaga la weydiiyey waxyaaba fara badan oo qurbo ay ka aaminsantihiin sax maahan. Yes, waa ku nabadgalnay. Yes, waa ilmoona ku dhalnay, waa ku korsanay, waa ka shaqaysanay, waa ku baranay. Laakiin lamuran waa caws jilaa baa la yidhahdaa. Waddanka kan ayaa Ilaahay nagu beeray. Waxaan dib ugu soo noqonay waxa weeye dhabaalay fara badan oo dib u soo noqday jooga reer Musaaga ee nafri saaxi dhammaantay halkaana ugu soo noqonay waxa weeye in wixii aan soo baranay aan walaalaheen waddanka aan wada leenahay, haddaan nahay qurba joogi, haddaan nahay qorax joogba, inaan waddanka wada dhisan kulligii wana sugayaa. Isaga ayaan leenahay, isagaa toosisano si mustaqbalka generation soo socda ay waddanka u hagaagaan. Su-aasha badda ku saabsan oo aan aad u jeclaa inay weydiiyo anigu waxaan ahay xoogayaha guddiga difaaca, maalin lamid waa maqasheen qoraal waxaa soo baxay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka ku heshiisiiyeen. Annaga baarlamaanka maadaama aan ogeyn shir kalena in looga hadlayo waxa ugu weyn ay tahay ciidamada qaranka qalabka sida, baa waxaan ka heli weynay qoraalka siduu qornaa. Qoraalka siduu qornaa waxaa weeye awood fara badan oo dowladda federaalka lahayd ayaa waxaa qaadanayay maamul goboleedyada. Siyaas la'aanigeed ayaa baarlamaanka waxaan sameynay saxitaan qaliyaada. Wasaaraha kulamo albaabada xiran yihiin muddada wada qaadanay oo aan soo fiirinay line by line aan isla fiirinay si loo soo dastuurka walaale su-aasha qabta waxaa weye dastuurka horta wuxuu qabaa 4 ciidan waa ku xusan yihiin. Taas way ka tageen marka ku darnaa annaga 1 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid yihiin ciidanka badda, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka cirka, iyo ciidanka air defense force, ciidanka macnaha aflas waa xalwe, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta. Maana 4 ciidan, 4 ayay ku qoreen dastuurka. Marka taas ayaan hubinay. Marka qoraankan qoreyna badda oo kale dad fara badan maahan, tuun maaha baddeena
وميلهي وغفرها بدن وخيرات كشيلة هذا نقول هي يدين نقول استراتيجي لوكيشن يا جدتي وتوفر بدن وهذا يكمل تا يونايتد عرب إمارات وهذا مثلا أنا أقول لك كده دبي دي خلاص ولا شيء بس هذا دي دبي ستور وصلوا وينينا يهادنا بربرنا سيس تيري ما أنا ويد مدح وينه هذا لك اليمن أي تكلموا دمت كم ده أنت اللي لك لا يبغى في الوطن كي نكون سمي لا يبي تيري سقي إيه لسقوا عاونا يا شو تكده معناه وحنا كده مرمر أروق جاجيسا وجاجيسنا بختي ولا معن ما قدر، ومر خارقين على دميرنيك سما المدينة إلى النوى، هذه أنا وضد كان دولي روحه.